denu ama madashan la isugu yimid waxa ay ku saabsan tahay soo dhaweynta iyo xog waranka safiirka Soomaalida ama Soomaaliya ee wadanka Kenya inoo fadhiya caasimadiisa Nairobi Jamal Maxamed Xasan marka wuxuu raasay waxaan u mahadcelinaya dadka soo qaban qaabiyay xafladan waxaan iyana aan mahad ballaaran u soo jeedinaya hay'adda iyagu markaasi soo sharfay soona dhaweeyay safiirka oo magaceeda la yiraahdo hay'adda dib u heshiisiinta waxaan kaloo mahad u celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyana qayb ku lahayd saxaafadda iyo inta kale ee qabanqaabada iyo isku dubaridka hawshan ama madashan quruxda badan leh isku soo dubariday qur'aanka ilaahay sida aynu ugu bilaabanay baynu waxaynu horta ka rajaynaynaa kulankeenu inuu noqdo kulan khayr qaba ee aamiin dhahay sida uu qur'aanka ugu bilowdeen waxaan idiga codsanayaa in aad heesahana aad madashatan aad ka joojisaan waayo qur'aanku inuu ku bilowdo oo ku dhammaado baan idiga codsanayaa si ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankeenna inooga dhigo قلنا إلهي إنه أقبلي وجزاكم الله خير وعطسي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها
إنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. وهكذا أيضا سي قرانك إلهي نوافع سيغن أجري حسنات كسيو شيخ عبد الكريم بدمه أنكو بلابو كلمة ديسة وينوسو تشيديو شيخ عبد الغني محمد علي حقا قرناوي شيخ قرناوي سودو. أمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. مركوه رئيس زوحان إن شاء الله تعالى سودو ويننا جمال محمد ولالك مرتضى النوء سنوغنا هنا مركو قف مرتيو كوي ما هذا وحواج من وقها سودو وين تهذا نبي عليه الصلاة والسلام حديث بوحو كلية هاي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه قفك إلهي قيامه رميي قفك مرتدى أو كوي ما هذا سودوين مركوح من قمو ذي هاي كله إنا سودوينه وسي شرف أو سودوينه وليبا جمال وحيالها أن أدو سودوينه يوحا كمدة دادك مدح ذا النوء وسياسة النوء جرة بضن كود قفك أيهين مع ضيستان مركا ميلو ديبو جمال مركي لو ديبي سفارة مدحوينها مركو لوكو الماء يودن كينيا جمال حمال الله وحسول لبستي داركي ندقل كولاهين سلا نماذي كم وغطو داركي نغو دقناهان ولهان جرني وبسول لبستي تاسنو هي عطينا سوقفكو إنو دبكتهاي دقن كيس يدين تيس قفك هدي دقن كيس يدين تيس ودبكتهاينا دبكتهاينا وقفو حقامي كروي هدي دقن كينا يدين تيس ودب نغتهاي ummalayeen badahena maanta in la hunguriyeen ummalayeen maanta ila ciyaal ama dhalinyaro gaaray 30 dhalinyaro gaaraysa oo kalumastiyaal aha in maanta wadanka hidiye oo toogasho ku xukumay marka qof noocaas oo kala runtii wuxuu baahan yahay in la dhiri galiyo qofka noocaas oo kala oo aan diintiisa iyo dhaqankiisa la gabanay meel ka soo tago waxa ajeeb ah waxaan daawanayaa madaxweynaha yahuuda mar u yimi meesha united nationka koofadii siirad buusti macnaheedu waxa weeyaan wuxuu ku faraxsan yahay diintiisa iyo dhaqankiisa qofka yaani ku noqonay madaxda ah waxa la doonaya dhaqanka iyo diinta inuu ku farxo marka jamaal arintaas aad ugu soo dhawaynaa runtii aan u imi inaan dhaho yaani aad iyo aad baad arfi aan ma samaysay in lagu deento moonta inta ka bacdi soo gaabi baa la yiri marka waa soo ururnaa insha Allah ta'ala mar hadii la isu yimaadana waxa fiican ilaahay subhanahu wa ta'ala isu xusuusiyo walaalka abdulkariin ayad quraan akhriyay ayaadka quraanka akhriyayna inuu dareemay qof kasto iimaan lagu dareemay laba erey baa ku jiray ilaahay subxaanahu taala wuxuu leeyahay fa amma man daga wa athara al hayata ad dunya fa inal jahima hiya al maawa qofka had gudba oo adunyada daba gala qofka isaga ah naar buu galaya wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an nafsa an al hawa fa inal jannata hiya al maawa qofka ilaahay maanta hor istaagay ka baqa ilaahay marka hor istaagay qofka ka baqa نبي عليه الصلاة والسلام نقول شيء ما أنت أسوي تهاي الله سبحانه وتعالى وحيره فإن الجنة هي المأوى قفقه الجنة أضمنس مركو مركو اللي يقول لي هي قفقه ودي سراعي وحافي عن وحيله هو ذا إسكيل عليا ولا ليه فرد هذا وفرد في عن غرب ذم ويان ورن موسى بوكه لي إن لسكوب رجوا في عنته وحيله دم بجني كان يويا والنبي عليه الصلاة والسلام وحيره لي هي قفقه اللي جاي استهزاء يحلم تكا دجاه وحلو قشبة يعني حاصل دلاليه بالله قشبة markeenay walaalow markeen cibaado isugu nimaan ama ta isugu nimaano hadeenu khayr ka wada hadalno soo dhawayn ka wada hadalno ajar baynu ka helayna laakiin marka muusig dhex galisaan waxa way arinka isaga ah wuxuu gaa wuxuu dhaawacaya danta meesha isugu nimi wallahu subhanahu wa ta'ala ala wa alam saakum ma hadis kale dadka sharaf tabadan oo soo amray munaasabadan aynu ku soo dhawaynayno safiirkeena inoo fadhiya Kenya وسن مقاله مدحده انت كلينا دي والله خدي دايو اسغو با مسؤول كاه المدانه جمال محمد حسن موسى ادي عاد با نغ فرح سن هي انه هلك عاوا اسو دوينو ما هي هي دي سو شرف له يسجعي له
يسد مغال انت با اد بعد اد مها نغو فرحسن مودانه ددك بدنو هلك فديا و سومالي وي دكي مغالوين كمتانها اه او ميابولي سيبون سمبول iyo inta ku xeeran oo kale oo degmooyinka ah dadkii joogay weeye adiga inay doonayaan inay ku soo dhaweeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo sida salaadiinta qoonyahanka muxuu ahaa qoonyahanka oo dhalinyarada oo gabdho iyo wiilal bay isugu jira dumarka dhalinyarada gabdhaha iyo qaybaha kale oo ay ku dhan yihiin dadku oo dhan weeye bay ka kooban yihiin aad bay ku soo dhaweynayaan si sharaf leh waxaa intaa ii raaca anoo soo gaabinayo hadalka aan badinayn oo furtiinka uun iyo xoogaa yaroo sharaxaada ka bixinaya dadkan halka degan magaalada tan mataanaha ah oo Soomaalida ah muddadii ay yarayd ay joogeen aad bay uga muuqdeen hadday tahay ganacsiga qaybihiisa kala duwan iyo hadday tahay muxuu ahaa dhalinyarada iyana aad u dadaashay oo jaamacadaha iyo meel walba ka soo baxay xagga tacliinta ah iyo hadday tahay madaxnimada dalka oo iyadana aan wax ku yeelanay hindisaha iyaguna uu yahay inaanu meelaha waaweyn ka qayb galno muxuu ahaa Soomaalidu waa ka soo muuqatay 20 sannadood oo halka la yimi oo dadku markii hore muxuu ahaa muddo soo rafaadeen oo qaxoonti iyo dhibaatooyin howlabada soo mareen haddana waxaa la yaabay oo dadkiimada ugu ahaawina ka soo horreeyey iyo dad badan oo kale muddadaas gaaban sida Soomaalidu ay muddada gaaban sida Soomaalidu ay uga muuqatay ama wax u qabsadeen baa dadku la yaaba dadaalka wanaagsani wax weyn buu ku geeya insha allahu waxa uu kaloo naga dhiman oo aan leeyahay caawa golahan ka sheegaya muxuu ahaa qaybtii nagaga habooray dalka dejintiisa iyo midnimadiisa iyo wixii laga qabanayo muxuu ahaa waxtarkii lahaa dalka hoggaankiisa iyo hawshiisa la qaban lahaa oo iyo heshiisiintiisa waxaad moodaa Iran inaanu ka gaabino wax badanna ka qaban marka waxayse u malaynayaa insha allah wixii hadda ka dambeeya doorashooyinkan hadda soo socda iyo waxa muxuu ahaa inay wax iska bedeli doonaan dalka gudihiisana waa ognahay dawladdii walayba oo laga timaada halkiibaa loogu yimaadaa iyadoo joogtay tii hore ka dhaqaaqday iyadana waxaan rajaynaynaa inay ilaahay wada wanaagsan iyo madax wanaagsan iyo dad loo aayo iyo dad garta aayatiinka Soomaalida soo daaray oo 20 iyo 5 sannadood muddada ku dhow ku jiray dawladda gaabisa ama dawlad la'aan oo weli ayna gaadhin dawladaha kale oo asaageena dawladihii madowga iyo muxuu ahaa Afrika joogi jiray oo inuugeyro aynu ahayn dayaxa u ahayn baynu maanta hoos joognaa waxaan leeyahay safiiraduna dee waxay ka mid yihiin dawladdaas ay ka mid yihiin aad ka mid ka tahay insha allahu waxaan rajaynaynaa doontaa xil inay ka qayb gasho iyadoo ka soo jeeda Garissa waddanka Kenya doorka dumarka ayay ka hadli doontaa magaca aan labada nooc ka dhigay ayaa ah Eebla Yurub waa Eebla iyo Yurub oo wada socda sahal soo dhow waa sidii nili sheegayba Eebla Yurub sahal baa la yidhaa waxaan u cararayaa kursiga haweenka ee Garissa County aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta inaan intana Soomaali ah aan dhex imaado oon ka hadlaa siiba annaga oo soo dhaweynayno safiirka annaga safiir soo dhawow
مقالدة إذن لباد ويان من الصورة مدك لو حنوم هاد علينا يا حلفدا آد يا آد كأقروح بدن دتك كسر شقيين أو كمدي هاي على بوس وقد ما تسمت هاي آد يا آد إن سدين ليش هاي بهرت وحويان إن وحن أعرر يا كرسي جهوينك ماشي أنا وحن سكوي إيماني كنياتي أيان هاي لكن كبر صوماليات لوانا هاي كرسي هاوينكا و كرسي غالي او اسكو حريرين كرو كينيا يا صوماليا لبضبع كدح شقين كرو او وذا جيركودي او غادين كرا parliament كينيا ان شاء الله هنكتا لغال سنة هاي صومالي دا كينيا جوكتو يا صومالي دا صوماليا جوكتو اني هالو دا نغدان annaga hadda soomaalida mareykan joogto waxa weeyaan 400,000 oo qof ayaa mareykan ku nool oo soomaali ah laakiin ma aan muuqano maxay ku dhacday maxayna u muuqanin waxaan ka yara hadli rabaa soomaali wada jirkeeda siday ay hal wada noqon lahayd sidii meel walba nalooga represent gareen laha soomaalida kenya joogto ee hadda noogu jirto xilka noo haysa ee madaxda ah ee parliamentka noogu jirta Kenya waliba dhinaca north eastern noogu jirta waxa weeyaan ilaa 27 qof ayaa ku jirta ma aanay war mar waxa jiray ilaa hal qof kale oo na represent garan jiray laakiin hadda 27 qof ayaa noogu jirta parliament marka codkaanaga xaga inaan ka dhiiban karno oo Soomaaliya aan cod ku yeelan karno xagana uga doodi karno ayaan filayaa waxaan leeyahay wadan walba qof mas'uul ayaan ku leenahay Soomaalida halkan joogto mas'uuliyiin ba joogta oo Soomaali ah Canada mas'uuliyiin baan ku leenahay Kenya intaas oo mas'uul oo hadda ka dhawaajiyay ayaan ku leenahay London hadda tagtid sidaas oo kale dacalaha adduunko dhan Soomaali way joogtaa oo waliba mas'uuliyiin ah oo Soomaali u doodi karaan markaan arko Soomaali lagu qalqalaya meesho islaan iyo ilmaheeda yar yar ka ha meel jiifan wallahi arin waan ilmeeyaan kuleeyahay maxay ku dhici kartaa it's because waxa Soomaali representation aad iyo aad u muujisan ma ay haysato waxaan rabnaa inaan meel walba oo joogno aan lahaano lobby groups aan lahaano lobby groups waxa weeyaan intaas oo Soomaali kun boqol iyo konton kun oo qof ayaa ku nool wadankan $10 bes hadaan qof walba meel iska dhigno waxay noqonaysaa inta soo milyaan oo dollar bay noqonaysaa intaan qaadno hadaan intaan meel dhigno aan lobby person aan ka yeelano in parliamentka aan ka yeelano in mareykanka qof inoo hadlaan ku yeero etiopiyaanka way leeyihiin dad oo hadlo oo ayagu advocate gareey qof walba oo ajnabi ah oo halkan degan waxay leeyihiin dad ay la xariiraan oo markuu wax uu ku soo darso ay u sheegan karaan oo xagga uga doodi karo waxaan inagu goobaabinayaa Soomaali hadaan nahay dhinac walbo inaan wada jir wax ku qabsanaa inaan qabiil aan ka saarnaa jirkayaga aad iyo aad uga saarnaa Soomaali waa isku aabo waa isku hooyo qabiil waxaa loo soo dejiyay inay la isku aqoonsanaado moog inaan isku kala saarno looma soo dejinin Soomaali midnimada aan ka wada talino biidmillaahi kariim insha Allah mid kale waxaan ka yara dhawaajin rabaa qaxootiga Kenya joogo hadda waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayaan soo marnay anaga Soomaali hadaan nahay Soomaaliya wali baby steps ayay qaadaysaa waxa weeyaan way soo kacaysaa marka ma aan dooneyno inaan dhibaatooyin fara badan loo geysto insecurity ba jirta meel walba marka qaxootiga hadda Kenya joogan inay la raro annaga kama aanihin uma aan diyaar uma aanihin inay la raro qaxootiga waayo qaxootiga waxaa jirtay 1950-gii yaa waxaa jirtay treatment la soo saxiixay haddana Kenya ay ka mid tahay dadka saxiixeen waa Geneva Convention Geneva Convention waxay sheegaysaa inaanan qofka hadduuna waddankiisi ammaan uuna ahayn inaanan la celin karin
إلا أسقى أودها وأنا قرب ودن كي يبان كنا قربا. اللي تانك هذا ودن كان لقى علينا يا كينيا عروتي 1990 جي إماتي إمين كان وحويان نمان وين 25 years old أي جيران and more. مرك دت كبا معلمين نقدن دت كبا لوير نقدن دت كبا كالي أرق وحين نقدن دت مسؤولين أه. مرك وحن دونينا إن أنا قدن وده جرو وحكو قبسنا سومالي هدانا هاي سومالي نما أو وحكو قبسنا وحنا وحكو قبسنا كرا إن جمع وده جرب وحكو قبسنا هل فرق فول ما دغدو وده جر كأيان كوتلينا نبي إدم الله كريم إن شاء الله وأنا قصو قابناي هل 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 أريبا كنت درسنا يا ما دام أن أتاجنا كرسي هواين كأجارسه وحنا نجا قدسنا يا سومالي ده هل كجوبته وأن أوجا هاي dad fara badan ayaa Kenya inaga jiraan qof walba oo Kenya dadkiisa joogo inuu waco oo ku yiraahdo gabadha Soomaalinimada ay ka talinaysa fadlan kursiga hal ay soo saaro biidmiilay kariim oo dadka cid joogan hal labada hadla biidmiilay kariim waaye chaaleeda Soomaalida ee gobolka Minnesota inkastoo warqada aanay ku cadeyn Jibriil shahaado ayu gudoonsiin doona intaan ogahay Soomaaliga ama safiirka labadaba mid buu gudoonsiin doona shahaado laakiin aan soo dhaweeyo Jibriil Afir Rahmaan Rahiim Alhamdulillah Rabbil Alamin waa soo gaabeyna sharaf weyn bay ii tahay in caawa aanu ku hadlaya jaliyada sharafta leh ee Soomaaliyeed ee reer Minnesota inaannu soo dhaweyno mudane His Excellency Jamal Ambassador keenna Soomaaliyeed ee Kenya fadhiya Jamal Maxamed Xasan hallo saabiyo ambassadorka si gooni ah baanu sunnaqaanaa reer Kenya aanu isla ahaan jirnay waa nin wadaninimadiisa iyo halyeenimadiisa iyo Soomaalinimadiisu aanan idna shaki isin ka gali karin waa halyey Soomaaliyeed sida awgeed ayaan caawo anoo ku hadlay magaciina iyo ururka anuu ahay gudoomiyaha la yiraahdo ururka wadaniyiinta Soomaaliyeed ee Mareykanka Somali American Citizens League oo aan leeyahay anagu markaanu fiirinay halgankiisa iyo rukiciisa iyo hamiga ummada Soomaaliyeed mar walba la leeyahay ta koobaad qaxootiga jooga ee Soomaaliyeed ee jooga Kenya oo ahaa hormuudka maalmihii ugu dambeeyay ninka ugu hormuudsan ee diiday in qaxootiga Soomaaliyeed lagu celiyo Soomaaliya ayagoo aan raali ka ahayn aysan ka ahayn volunteer qofkii aanan u saxiin maahane in qaxootiga Soomaaliyeed la celiyo waxa diiday ugu horeeyay dadkii diiday ambassador Jamal arrintan uu ku maatay markii aanu eegnay annagu ah jaaliyada Soomaaliyeed in uu ambassadorka inaa ogtihiin ma aqaan ee xafiiska saadaasha ama hawada Soomaaliyeed waxaa laga xukumi jiray 20 sano dowlad dalka Kenya ambassadorka xilka markii loo dhiibay wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo runta cagta oo dhigay yiri xafiiskaas waa in Soomaaliya lagu celiyaa dalkii uu lahaa ambassadorka buu ahaa waxaa xafiiskaas ka shaqeyn jiray dad Soomaaliya oo qubara ah ilaa 20 sano san anu aan ka aqriyay dadkaas waxaa lacag lagu siin jiray as a student arday ayagoo arday UNT waxay lacag ku siin jireen dad arday oo kala ah dadka gaalada ah ee kala UNT ka socdaan waxaa lacag kala caadi baa la siin jiray wuxuu safiirka ka shaqeeyay in dadkaas Soomaaliyeed ay suugareeyaan ama ay dacweeyaan ilaa 20 sano dib loo noqdo lacagtooda xaq ay u lahaayeen loo soo celiyo safiirka ayaa mas'uul ka ah way badan yihiin muxuu ahaa waxyaabaha aanu shahaadadan sharafta leh aan rabnay inaan u siino safiir Jamal laakiin aanu halka ku soo koobiyay sharaf weyn bay ii tahay waan idiin akhrinayaa intaanan u yeerin His Excellency Ambassador Jamal Maxamed Xasan we present this certificate of appreciation for your outstanding leadership, dedication and commitment to the Somali refugees, human rights and dignity and the cause of the Somali people. You are a beacon of hope of our nation. Waxaa tahay ilays u baahay ummada Soomaaliyeed ila soo dhaweeya ambassador Jamal.
عاشا عبد احمد او برامبر قيمه له هلكن انو سو جيدين دونتا سو دوو عاشا ان اي مدنبا عاو كسو قيب غلي حفلتان قروخده بدن لو دغاي ولالكين ما شاء الله جمال وحان ليهي اد يا اد با امهدسنتين تي marka koowaad waxaan leeyahay walaalkay Jamal welcome to Minneapolis sida noogu timid baan anaguna ku ajiibeynaa soo dhawow baan ku leena martida aad baan u soo dhaweyna dalkii iyo dibadda baan nooga timada marka labaad waa ku mahadnaqaya maartay sida sharafta leh aad noogu timid ma sha Allah marka laba saddexaad waxaan kugu mahadcelinaya xilka sharafta leh iyo maartay maamulka qaaliga ah oo aad u hayso jaaliyada Soomaaliyeed iyo dawladdaba de waxa la leeyahay walba ceesaanta ceel Kenya qof fahol buu ku aadan yahay bal Jamalna wax yar baan ka faaloonaya wax yar oo ducana waa ugu daraya ma sha Allah inkastoo magac qaali ah oo aan u baahneen in la sheegsheego iska wato hidda ah waxaan ku leenahay marka afraadna hadaanu nahay family-ga ama qoyska Jamal hawsha aad hayso ma sha Allah si wanaagsan baad uga soo baxday halka ka sii hay baan ku leenahay war mada shaqo ruuxdeeda martii qad kala hayso yimid mada shaqo ruuxdeeda martii qad kala hayso yimid marwayni yamudane mahad banu celinaya marwayni yamudane mahad banu celinaya e jamalow safarka aga socdaalkaaga qaaliga jamalow safarka aga socdaalkaaga qaaliga salaan gacalto hoyo ubax banu ku sidna damaan Soomaali weyno dhasimayihiin damaan Soomaali weyno dhasimayihiin mas'uulkaad haysa iyo maamulkaaga culus dadaalkiyo hawsha ducaan dafta kugu xiray oo deegaanka aad joogta markii uu ka dhaco darxumo Jamal doonto ooni ma aya ilbiriqsi duul Jamal doonto ooni ma aya ilbiriqsi duul dacam iyo daawa waxay doonayaan baqaad intee xabsi lagu daldalay uu ka dhigay damniin dareen iyo farax ba shacabkiisa waa u diyaar dareen iyo farax ba shacabkiisa waa u diyaar oo dalkii dibadda ba wanaagaga loo ducee dalkii dibadda ba wanaagaga loo ducee ee ilaahay oo daa in darxumooyinka fooge waxaad doonaysaa rabbi deeqa kaaga dhigo xilka lagu dhiibay xaji iyo xaraga u godo xilka lagu dhiibay xaji iyo xaraga u godo oo darajadii reerka hitaahini daadahe xilka lagu dhiibay xaji iyo xaraga u godo dada chadire erka hitaahini daadahe dara chadire erka hitaahini daadahe oo anana hambaliya ducaa aan heegan kulanahay jamalow dara chiya ducaa aan kulanahay diyaar ee deegaanka Kenya ilaa dafta Soomaaliya dadalkii doorka aad aan kugu ahay digniin salaam aleekum asibunaygiro ah xiryaha dhadhaab arurti ku dhalatay mid kamida oo wax ku bartay ayaa xafladan ina la jooga isaga abaari loo sheekeyn doona inta aanu cashada ku gudo jirnaa soo dhaweeyo
ويل كاردن يردا سود علاد سود وي ثانك يو سو ماتش وري علي حراري ان شرف وين اي تاي مانتا ان ان مكا مقلمانتا ان سنت كلاود دغنهي ان سكولكا دالير تمانتا بروتست سمينين مكا مقلي سفير كينيا سومالي او فدي ايمانايو دالير تما حاده تويتر كي فيسبوك او وخي ان كاعاون كرن كاغا عاونايا ان سفيركاس مانتا قيمه غوني ايلي هاندا بيكوز انا وحان كوسو كوران دحاي حريا قوتيغا دداب هل سنه جيرما كلي كيني مانتاني لواتني خوغا جيرا مريكا جوغا حردا سالاتني كو سنه كون اولايا دحاي حردين مانتا دي بدن كا تاغان دحاي وها واشنطن دي سو جوغي لاو بيلكور او 300 كون او ناشونال مول يونايتد ستيتس جوغا هورتودا اوغا هادلاي وخي هيد حريا قوتيغا دداب درتودا وها دحاي سينس مانكا ايمادي 2013 كي مدخوينا سومااليا او هايان كو اركي وها دحاي مدخويني aw qodobadeed markay dhamaato hal codsiyan ka diibanaya madaxweynuhu ugu horeeyay oo xariiq qaxootiga dhaabtay inay noqotaan rabaa oo balanta uga aqbalay madaxweynuhu ugu horeeyay booqdo ahaa ra'iisul wasaaraha ku xigay maanta aad ugu faraxsanahay in safiirkeena ee Nairobi uu nal joogo wuxuuna laf dhabar u yahay nolosha dadka badan ee qaxootiga ah ee halkaas ku nool 350,000 oo qaxooti Soomaaliyeed halkaas ku nool maalin hore ba safiirka waxaan ku arkay uu xasuustaa si fiican yar Asad Hussein la dhaho oo kaamka ku dhashay kaamka ku barbaaray maantane journalka Kenya Daily Nation ugu weyn warbixin u qoro iyo The Guardian oo UK ka soo baxo aadaa ugu farxay markii safiirka intuu qaatay wiilki uu Facebook isoo geliyo oo wuxuu dhahay xarada qaxootiga dhaab waran baa ka maqashay laakiin cunugi ku dhashay maanta ilmihii Mareykankii Ingiriiska ku dhashay aqoon ay laheen u leeyahay maanta journalka adduunka ugu caalamisan uu wax u qoray xaradu ku dhashay taas waxay cadeynaysaa in maaratay Soomaalida hooyooyinka aabihii dib walba ha maraan ani kaamkaas ay lagu soo koriyay cunugas kaamkaas ay lagu soo koriyay wadan walba dib u soo maray taas waxay cadeynaysaa wadankeena markuu burburay qaxootiga la soo qaxnay inaan qasaare ka faa'iideen ee maanta waxbarasho iyo adduun ah heysano oo wadankeena hadaan ku laabano aan dhisan karno taasna maxaa daliil u ah in safiir Jamaal asagoo wiig ama bil ka yar joogo xarada inuu oo Nairobi safiirka inuu cunugaas indhihiisa saari uu soo bixiyay oo bulshada hor keenay aadaan ugu faraxsanahay maanta in safiirkeena magaalada Minneapolis ku soo dhaweeyno wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta siyaasiinta yaryar ee maanta wax ka baran karno anaga ee good example noo ah madaxweena Soomaali maan hor markaa la hadlay waxaan ku dhahay Mareykanka arkaysa sidaan u dhisan oo 50 states ka hal habeen kuma dhismin madaxweynayaal iska sugeen Obama meel ugu imaaday uu ka sii waday hadda adinkana horseedaan oo Soomaali wadaano marisan anagu waa imaanna halkay ka sii wadeena laakiin hadda aad xad dhigtaan oo waxa sidaa qaadeyno oo baa 100 sano kale nagu dhaafaysa marka maanta safiirka kali waxaan ka codsanayaa in markuu kaamka ku laabto Nairobi shaqadii uu heeyay iyo sidii qaxootiga dhadhaab markay maqleen ee ugu farxeen inuu shaqadiisa halkaa ka sii wado caawane aad ugu faraxsanayna aad ugu faraxsanahay inuu Minneapolis la joogo waxaan u rajaynayaa inuu aan waxaan ugu doonaa dhinaca ugaasiyada iyo saadinta waxaan ugu horeyn aan soo dhawayn doonaa aaqil Muuse Hassan Yusuf Galac marka ugu horeysa waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka oo ilaahay jiray iyo sunnaha ah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaa sharaf leh waan soo dhaweynaynaa munaasabadan ambaasadorka lagu soo dhaweynayo sidaan quruxda badan ee nadaabsan dadkii uga shaqeeyay oo dhalinyarada u badan gabdhaha siiba dhalinyarada hooyooyinka siyaasiyiinta kulli intaas oo dhan gabdhuhu waa leeyihiin hamoodinina waagii la odhan jiray siyaasiyiinta wax kuma leh xubinayna maanta wax ku lahayn ma jiraan haatan maanta halkan gabadh baa madaxweynihii dalka u tartamaysa dalka inuu joogno waana dalka adduunyada yacni xagga horumarka la odhan jiray isagaa ugu leh marka gabdhihii heerkaasay marayaan arradeenni waa la socotaan gabdhaha si qadarin leh oo wanaagsan bay wuxuu maamuusaan oo wuxuu soo dhaweeyaan sidaa darteed hadda waa hooyo dhammaan hooyo rumana weeye tixgaar
قاران سينا يا قبضة ما شاء الله وعن كلا صود وين يا أغاشا سياسين تا أضياشا وعقارتك السمدة وصود وين يا شمال محمد حسن موسى وأمباشاتوركا كينيا مقالة النيروبي أنيقو سفي عن السبان نغان لكن يقول فواد دقا قبا نغان قبا انتي عن قبانا ايدي اقضي وعمان شاكا كوم بغلي انا حد دير ميشا لفتي ادل لقا شاكي اي وعانا نكون سود دوين ايا سيدادا با لبين ياهلا نكي هلا هلا نمان هول المهلو ارين تهاد ويلكو كشاكين ايا اما رقي هورو تابتي وحاق السفيركا وواح لقو فرحو إساقنا اللقو بغاديو وعن لأن هاي شمال دالكا قيبات تبين ولا لها باعو تبين كسو دووو قبل كمان السوتو مقالة المياه بوليس إيو إهل كاقا كسو دووو إلا سو دووية شمال إلا سو دووية وعن لأن هاي مركا أنه قف كستاء أو صوماليا أو حلهاية أو ودك كيما هذا وحان نوغا صوب حدا وحوا ناكسن عرف ما نوغا صوبنا وايو داتك هالكافرنية مدل باتل يدو تشوغي مد شرية تمن تشوغي مدل باتل تشوغي مدل واني مد ولو استوهايا مركا وحان لاناي أو بسلاني دالك يجي دولة خير غبتة ودين تا إسلام كنوغو حكمتة وإسلام كودقو إن إلهي نسيوه وطب الفاتحة دمر ما دعلينا هيا دادكي سوق من قابيي حفلة دان أنا قيبتا كاة هاي ولغو سودوين هايو سفير كينا جمال محمد جمال سودو إن سيدو كلا وحان لقباه intii goor reesay oo ka sheekaysay wax qabadkii iyo taariikhda Jamal inaan kugu soo dhaweeyneyno anigoo ka hadlaya magaca jaaliyada Soomaaliyeed ee Marsoora sharaf weyn bay noo tahay inaan safir kugu soo dhaweeyno Marsoora xilligan adag oo Soomaaliya ay ku jirto oo qaar badan laga dhawaajiyay in konton qof oo Soomaaliyeed maanta lagu xukumay toogasho qaar badan oo hadalkooda kamid ah ay yiraahdeen ma jirto wax dambi ah oo aan galnay xilligii nala qabanahay sidoo kale waxaan ku haystaa badeenii waxaan ku haystaa dhulkeenii anaga isku haysano qaar la soo diray oo Soomaali aad moodid in loo soo diray inta wax ka gasha iyo dhaqaaleheeda iyo nabadgelyadeedu in loo soo diray baa jirta xadooga badan xilliga uu jiro waxaa loo baahan yahay leadership adag oo fahamsan annagu hadaanahay jaaliyada Soomaaliyeed ee degan maana soo dhara waxaan wax ka baranay wadankan aan ku noolnahay waxay ku tahay record inta la sheegay oo qabatay iyo inta aan ka sugeyno inaad qabato inay taariikhdaada maadaaba ahay nin dhalinyar siyaasadana ku jira Soomaaliya wixii aad maanta sameysay iyo waxa aad sameyn doontaa waxay ku yihiin record taasana anagu tixgelinayna tomorrow hadii Ilaahay ma markaas ku soo taagto xil ka weyn midka hadda aad hayso ah ama astorka Soomaaliya inta ka badii Jamal dad badan baa iga dambayn doona waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo dadka ku soo dhaweeyay ee maana soo ta kugu soo dhaweeyay waxaan ku rajaynayaa Ilaahay inuu kugu garab galo xaaladda adag iyo meesha aad u joogto ummada Soomaaliyeed in aad u tahay laf dhabar waaye dad kasto oo maanta qofku wuxuu wax ku qaban karaa inuu joogo positionkeeda positionka aad maanta u joogto Soomaaliya waa midkaad wax ugu qaban lahayd kuwa xiran oo ku xiran adduunka dacaladiisa oo xabsiyada ku jira kuwa ku dhibaataysan qaxootiga dawladda Soomaaliya oo taag daran oo dhulkeedii la soo ataagay inaad u raadiso caawinaad mid nabadgelyo mid dhaqaale iyo mid sidi loo furdaamin lahaa hadalka waa ku dheeraaday waa dhaqan baynu leenahay ah heebi lahaa hadlo
هبل لها هضلو هبل لها هضلو تاسو حيك انتا تتكونو دالو نحر كيلو يمدنا مهم كو حاوي إن لدقيستو مسؤول كمركا قولها يمد وحافعنا الله يتقن كان إني نبدلو هادا كدب هادينو نايره مانا صورو وإنو هذا الشعال هاي إن أينو إذا مرتدى هي أنسو دوين إن مركو هرو ورسانو كدب ninkii amaan la aan amaano ninkii talana aan tala siino hadii aynaan sidaa sameynin dadkii ruuxi la doonahay in la warsado oo aan hadalkiisi la sugin yaa dad badan ka tagayaan en intaas arar gaar aan waleexday waxaan u noqonayaa dhaqankayga sida aan lahayn jiray en waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn hay'adii macsuuntay ee masuulkan iyo dadkii dhalinyarada ahaa aqoonyahanka ee ka shaqeeyay ee safiirka soo dhaweyntiisa xafladan quruxda badan inay qabsoonto ka shaqeeyay waad mahadsantihiin baan leeyahay waxaan u mahadnaqayaa mudanayaal iyo marwooyin dadka sharafta badan ee soo amray isagoo berita maalin shaqo tahay en sida la ii sheegayna safiirku uu waqti gaaban inoogu yimid waqti gaaban uu inaga tagayay sidaa daraadeed dadka ka soo qayb galay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin idinkana ka soo qayb galkeenna een waxaan soo dhaweynayaa sidii qolyihii iga horeeyay hadalkoodii un baan ka dabadhahaya ugu horeyn mahadnaqaygii yaan marku noqday baahda miidiyaha oo kulligeenba imaatinkeenna ka muhiimsan een nimankan hortayda fadhiya een xayow iyo libaan iyo rag laba hortayda fadhiya een yaan iyagana u mahadnaqayaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaal badan baad runtii jaaliyad u haysaan lafdhabarta jaaliyada tihiin een inta kadib safir waxaan ku leeyahay een qaybihii bulshada ee jaaliyada reer maana soo dhaw waa la wada sheegay balse qaybtaydi baa banaanayd een aniga oo ku hadlahaya een magacii dhaqanka ee reer maana soo dhaw codkeedii aniga oo ku hadlahaya waxaan ku leeyahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa een si qalbi furan ah waxaa tahay runtii safiirka Soomaaliya ee meel fadhiya ee maanta jira ee u muhiimsan baa tahay maxaa jira dowladda aad safiirka ka tahay xuduud aad u dheer baynu leenahay innagoo Soomaaliya innagoo dowlad la'aana iyo innagoo hadda dowladaba xuduudkaas aynu leenahay waxaa dowladda ku jooga martigeliyo oo Soomaaliyeed dad ama xeraha ku jireen ama magaalada baa joogayna 1 million aan filayo inay ka badan yihiin meel ay ka yareen oo Soomaaliyeed sidaa daraadeed safiirka Soomaaliyeed ee Kenya joogaayo wuu ka importantansi yahay ama wuu ka muhiimsan yahay safiirada kale ee dalalka ayna Soomaaliya xuduudka lahayn jooga iyo kuwa xuduudka yar aynu leenahay labadaba een waxaan hubaa in barbaleen badan aad la kulmayso ninku maskaxda laga miisaamaa ee da'da laga miisaamo waxaan filayaa nin yar baad bidhaanta uga muuqataa laakiin nin ka weyn muuqaalka inaad tahay baan filayaa sidii tilmaanta ee hadda dadku ay ku bixiyeen iyo mas-uuliyadda aad hayso iyo miidiyahan u dhageysanaa ee qaabkii aad uga kurbootay dadka Soomaaliyeed ee meesha aad u aad safiirka ka tahay agagaarkiisa joogaysiiba xeryaha iyo kuwa magaalada joogaba waa isku mid xeryaha keliya dadku ma ahe kolkii kuwa xeryaha la qaado kuwa businesska haysta ee maanta muxuu ahaa lagu degan yahay laftigoodu ma harayaan in dadku Soomaaliya ku noqdana barbaleen ma aha oo inagu Soomaali baynu nahay dalkeena inaan ku noqdana waa loo baahan yahay balse waqtigay ku habboon tahay iyo meel ay ku habboon tahay dadku inuu ku noqdo inuu doonaynaa in dadka intii hadda la barakiciyo oo qaxooti cusub laga dhigo haddana qaxooti cusub ay soo noqdaan waxaynu diidanahay waa midaas taana inaad kaalin ka qaadatay libaax baanu ka warhaynaa sidaa daraaddeed waanu ku mahadnaqaynaa waxaan hadalkayga ku soo foorarinayaa waqtigan oo kale hadalku macaan ma leh
حوش آد هايسو سوماليا داد بدن إيا حدل بدن أما باهنا وحاي أبا هانت هاي دا عدنمو دا عدنمو دا حدي داد بدن أو آن دا عد هاين ايشيران لكن هل روح أو دا عدنو دا وان لاركا لاسم وانا صبحا وحان كوغولا دردار ميا ويل يرو سوماليات باتاية دولد دي سوماليات إيا تشريتان كي سوماليات بينو أبا هاناي إنو تير استاغو dadku u noqdo aad kamid noqoto saas aanu baahanahay waxaan u baahanahay anagu hadii safiirka marti sharaf kale oo ani safiirka la jartin toob salaamantin aniga inta badan waxaan muxuu aha inta badan teoriga waa leega fiican yahay marka waxaan rabaa inaan marka hore bogaadiyo muddada halka sano ee safiirku aan muxuu aha la socday wax qabadkiisa waxaan ka warhayaa oo aan xasuustaa inuu ka mid ahaa safiirada sida tooska ah thank you jibril waxaan xasuustaa in safaaradiisa uu ka furay xafiis وقافلسان حريركا قحوتيغا صوماليات إيه الدولادة تانا وحي واح بضان كاتريسا باهيدا قحوتيغا كاموكا قحوتيغا كوحاريسان إيه كوة قدها دالكا كينيا كوسوغان أرن أدلو بغادي واسفير وحان رجاينا يا إنا دان محوة ها شاقادا سيسان كو كوبنانين مالين تاكلي آتفورتي وحان جعلان لها إن أي محوة ها شاقالا وحفيسكا ka shaqeeyo oo xiriirka xoojinaad muxuu ahaa si wado midda labaad oo aan sabir ku bogaadinay waxay tahay xoojinta dhaqanka runtii sheekha ka hadlay xaflada kale oo ka qayb galayna waa arkay dhaqanka Soomaaliyeed la xoojiyo waxay ka mid tahay qayb culture-ka Soomaaliyeed oo si muxuu ahaa bariyahan dambe dhimanayo oo aad u xoogaystay marka arintana waa bogaadinaynaa waa arin aad iyo aad muxuu ahaa aan ugu faraxsanahay inuu safiirka qayb ka qaato mid saddexaad aan ogahay waxay tahay safiirka inuu booqashooyin ugu tagay maxaabiis Soomaaliyeed oo aan dareemi karo runtii mas-uuliyiintii ka horreysay ma aqaan inay sameeyeen laakiin waxaan arkay dhowr kilib oo xaqiiqdii dhiirigeliya isaga oo macawiiso iyo shaarar u wada oo safiirka ugu geyna safiirka iyo ku-xigeenkiisa Cali Begadi ay muxuu ahaa maxaabiista guddoonsiinayeen run ahaantiina wax badan rabaa inuu wax badanna ka soo ogaado xaqiiqda dhabta ah duruufaha ay ku nool yihiin weliba xuquuqda basic-ga ah ay dadkaas u leeyihiin nolosha caadiga ah iyo caafimaadkooda iyo kuwa loo haysto burcad badeedda iyo muxuu ahaa argixisada intooda badan in qaarkood la kala saaro la ogaado haddii ay dhacdan in dalkii la geeyay arrintaana arrin aad iyo aad aan u bogaadinayo way anigu dabcan dowladda dadka dhaliilaan ka mid ah arrintaa saddexda qaybood aan taabtay waa wax un safiirka ku kooban laakiin dowladdu badanaa waa dhaliilaa waxyaabaha aan ku dhaliilana waxa waaye waxa ay dhisaan individuals ay dhisaan oo runtii protecta gareeya muxuu ahaa shakhsiyaadka crime-ka gelaya iyo in ay muxuu ahaa dhibaatooyinka jiraan xal loo helin marka waxaan markasta aan soo jeedin lahaa in la dhiso strong institutions oo dadku u sahli kara inay cadaalad helaan amni helaan isla markaana ay nabadgelyadu muxuu ahaa kaalin ka qaata marka haddaan individuals ku mashquulno waxaan hubnaa in dal Soomaaliyeed iyo sharaftiisa aan muxuu ahaa sii jiri doonin laakiin haddii institution xoog badan uu mas-uul kastaa ka tagaa ugu horreeya safiirka waxaan hubaa in dal Soomaaliyeed la helayo laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed xafiisyadooda haddaad fiiriso iyo kuwa dowladda mas-uuliyiinta waaweyn intuba waxa ay xoogga saaraan siday individuals u dhisi lahaayeen individualskana wuxuu keenay in ninka
حتى الدلقات كي سيرادو كالسولي دي اي لونتو وكو مشغولة كليا انو حوجي انتا مركا ايدي ايدن سلامتين مرلمات انا رالي هذا وركك سين كديري لكن ويبا سين لها سفير هدوه ايدن ماس انت السلام عليكم وحان ادنكو السلام يا سلامت اسلام كدامانتين سلام كديب كام عادة كما سعودو وحانا هي شخصي كميدة بلشادة مينيسوتا وحان رباينا سودة ويو سفير كا جمال حسن مدى دير بانو سنقاني وليغينا عاوي وغ رئيسة لكن وحان اسكون نقاني چانل اسكالي حلي خوري ساقو دالن يرا حلي وقراها ورونهان تينا ديسيشن اسكي سي يو بني ينكي سفير فرعون وكوة داقي جري هيران اونلاين اوبينيون بيج كذا aanu maleenayo waayahan inuu ka mashquulay een ambassadore waxa soo dhaweeyna adiga iyo dawladda aad wakiilka ka tahay ee caawa nagala joogto raisul wasaaraha madaxweynaha wasiiradeeda dhamaantood inta ka dib waxaan rabaa inaan safiirka ugu mahadceliyo muddadii halka sano ahayd decisioniski diplomatic decisioniski uu sameeyay runtii inay ahaayeen wax dhaxal gala oo muujisay inay soo noqotay sharafti ummada Soomaaliyeed waxaan idin la wadaagayaa maalin dhaweyn waxa jirtay nin ka ah governor dalka Kenya oo isku dayay inuu inta Soomaaliya dadkeeda iyo hawlaheeda governor ka ah Kenya gobol kamid ah oo ummada Soomaaliyeed kala qaybiyo Jamal hadal yar buu yiri wuxuu yiri qaadka wadanka Soomaaliya gali jiray baa la joojiyay Jamal Daily Nation baa wareystay wuxuu yiri in qaadka la joojiyo waxa mas'uul ka ah governorka gobolka Meru governorkii isagoo cabaadaya Daily Nation waxaad ku arkayseen next day isagoo qeylinayo leh ninkaasay too dadkeegii buu ugu diray waxa weeye in lay assassinate gareeyo bay xaaladaydu khatar ku tahay dawladdu ciidan hay badan ay waardiyay dadkiisii soo doortay ka waardiyay taasi waxay ku tusinaysaa inuu Jamal yahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo kacday ee raggii Soomaaliyeed ee caawa halkan aanan ka sheegayn magacyadooda iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka shaqeyn jiray ee la yaqaanay ee iyaguna aqoon lahayn oo badankoodu xataa high school aysan ka soo bixin laga yaqaanay Kenya iyo Ethiopia iyo United Nations iyo New York iyo meel kasta decisioniska ay sameeyaan run ahaantii la yaqaanay waad garanaysaan baan u maleynayaa odayaal badan baa halkan fadhiya engineer Xaamud iyo aan u maleynayo inay maaragtay raggaas iyaga inaan qaar magacooda ka tagaan diidaya inaan mention gareeyo qaarkood inaan ka tago marka Jamal aad iyo aad baan kugu mahadinayaa decisionadaas wanaagsan ee aad samaysay wax kale kugu mahadinayaa waxaan kugu mahadinayaa achievement-igaaga halkaasana ee aad joogtay wax badan baad runtii qabatay waana kugu mahadinaynaa rag dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed waxa la oran jiray waayadan dambe dhalinyaradu siyaasadda hadday galaan waxa weeye waxba ma qaban karaan intay tala ka boodaan bay geed intay geed ka boodaan bay tala ka boodaan waxa badan baa la oran jiray laakiin runtii hididiilo Soomaaliyeed baa muuqatay waxa muuqatay in maalin dhaweyd dawladda Kenya markay timid arrintii badda inay iyagu unprepared ah inay yimaadeen runtii oo ay maxkamadda diidayeen oo lahayn maxkamaddu yeesan gartayada qaadin oo ka qeylinayeen baa daawanayseen laakiin dadkeenii Kenya ee Soomaaliya ee lalahaa waa baaba ee waxba ma qaban karaan ee waa waxaynu inagu ka walwalaynay dawladdeennu inaysan u diyaarsanayn arrintaas runtiina waxaa muuqatay inay u diyaarsanaayeen oo loo yaro wanaagsan iyo wax wanaagsan iyo qorshe fiican oo plaangareysan iyo dacwo dhammaystiran oo wanaagsan oo winning points leh inay meesha soo saareen dhammaan dadkaas oo dhan iyo dhalinyarada ka soo shaqeeya run ahaantii iyo odayaasha intaba iyadana waa u mahadcelinaynaa xoogaa waa kaftamaya ganacsiga ma iga daysaan mar walba xoogaa qaaraanka ay ugu badanayeenaadeeno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad waa idan wada salaamayaa dadkiina sharafta le ah caawa halkaas kugu yimid soo dhaweynaya ambasadorka naga jamal waa lagu soo dhaweeyey soo dhowo waa lagu yiri I think inaabad xambaari karin baan qiyaasayaa marka mar labaad haddana aniguna waa ku darayaa soo dhowow Jamal wuxuu ku amaanan yahay dadkoo dhan waa sheegeen xagga ganacsigan marka ka sheegayaa Jamal wuxuu ku amaanan yahay markuu safaaradda Mareykanka ka shaqeynayay Jamal wuxuu halka keenay wafdi ballaaran oo uu la kulmay halkan trade-ka iyo maarata Chamber of Commerce-ka Minnesota hadeer ma dhicin weligeed ma dhicin ganacsato Soomaaliyeed iska socotay ma aragtay imaato saad wada ogsoon tihiin
ganacsatada maalintii weey timid xafladii u dambeysay loo sameeyay waxay ahaayeen 8 ganacsato Soomaaliyeed halkan waxa keenay oo kala shaqeeyay way jirtay inay Boston laga ay u direen laakiin Boston haday wax ku soo dirtaa hadda wixii hadiina ay safiir kula wada aysan jirin ma suurta galeysa inaad timaadid marka markay halka ka soo degeen airport-ka aniga ugu tagay meesha la yiraahdo Boston waxay yiraahdeen Jamal safiirka ayaa maartay wax walba nala qabtay saas ayay halka ku yimaadeen aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay maanta markii aan duhurnimadii way la soo hadleen waxay ugu yiraahdeen Jamal waa in si gooni loo soo dhaweeyaa marka Jamal de waa lagu soo dhaweeyay soo dhawo mar labaad waxaan kaloo aan leeyahay Soomaalida waxa weeyaan inaan isku noqnoqono ma fiicno Soomaalnimo waxaan ku weynana weligeen waxba kale ka heli mayno meel kale ka heli mayno dowladdii markaa dhalatana waxaa wanaagsan inaynu la shaqeyno markii waqtigeeda dhammaadana haddii calaf ku leeyihiinna ha ku soo noqdaan qofkii markii hore madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh hadduu ku soo noqdo waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa aanu iska dayno inaan aan maaragtay mar walba aan wax dowlad ku saabsan aynu ka sheekeyno waxaan Ilaahay ka barinaa mar walba inaad Ilaahay ka barisiin ay wanaagsan tahay ummadda Soomaaliyeed dib bay qabtaa in maaragtay dhibka Ilaahay uu ka saaro waxa weeyaan inaad dareentaan qof kastoo guri iskale aanu mar walba waa iraahdaa yaa Soomaaliya Soomaali baa iskale sidee gabadhii ceeb la sheegtay cid kale u maqan male qofkii madaxweyne noo noqdo waa la shaqeynaynaa kii ra-iisul wasaare noo noqdo waa la shaqeynaynaa annagoo u danaynayna sida caruurtayada iyo gurigannaga iyo ganacsiganaga aan ugu danaynayno annaga waa inaan ugu danaynaa because mas-uuliyad baa naga saaran mas-uuliyad baa naga saaran ummadda Soomaaliyeed dhamaanaysa meel kasta ku dhacaysa Facebook baan ku arkay nin jooga badda oo dhahaya ma aragtay warbaddan miyadan wuxuu ku hadlay digli marfley ama wiilkii Asad adigaa soo gelisay ha ninka wuxuu lahaa ma taqaana war maxaa idinka xeeyey Liibiyaa la idin geeyey lacagtiina la idinka qaatay meeshaasaa la idin geeyey waa la idin dilay waa la idin aasay markaysa marka u dambeysana ma gafaa ku qabsaday maxaa qof dadka naga halka jooga waa inay joojiyaan special state kana inuu joogno waa inaynu joojinaa inaan lacag dirno oo ilmaha wiilashanada masaakiinta ama gabdhaha masaakiinta aynu u dirno lacag ay ku soo tagaan Yurub ku yimaadaan xiray ku wada jiraan war annaga Soomaaliyan ka hadlayna magaaladan hadaan midowno oo aan hal Soomaali aynu noqono sidii ugaaska sheegay waxba isbedelaya soo dhaweynta way wanaagsan tahay laakiin aan annaga horta wax iska bedelno gurigaaga ayaa wax walba laga bilaabaa annaga state-kan baa guri noo ah Soomaaliyey isku tashta maskaxdiina ka fikira waxa adiga naftaada u jeceshahayna qofka Soomaaliga ee walaalka ee jooga Soomaaliya iyo Africa South Africa lagu dilayo waa inaad dareentaa waa inaad u aragtaa qofka la dilay inuu walaalkaa yahay marka Soomaaliya Jamal Ambassador Jamal soo dhawow wax wanaagsan baad samaysay laakiin anu Soomaalida intaas aan kula hadlayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aamina dibladda ma san tahay badda hadii la yibin lahaa tahriibta way yaraan lahayd walmaray aynu waaye laba qof baa inoo haray dabeytan way soo gabagabeyn doonaa barnaamijkeena quruxda badan leh ee aynu isugu nimid madashan quruxda badan leh aynu ku soo dhaweynayno safiirka Soomaalida ee waddanka Kenya garaan magaalada Nairobi inoo fadhiya Jamal Maxamed Xasan waxa aan markan soo dhaweyn doonaa oo hadalkaysna inoo soo gaabin doonaa Siyaad Cali oo dhinaca waxbarashada isna inoo taataban doona السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا شرف ويني ياه إنان كسو دوية مغالة منيسوتا أمباسطور جمال محمد حسن Your Excellency Mr. Ambassador Welcome to Minneapolis شرف وين بي نوتا هاي إنان والك كسو دوينو أني وكو هالا يددك سومالية ده قبل كمنيسوتا ده جن قعم فرن إيا قلب فرن كسو دوو waxaan kala jeclahay inaan ambassadorka u sheego dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota runtii waxay mar walba u yihiin heel iyo hooba dadka Soomaaliyeed khaasatan kuwa ku tacad kuwa ku dhibaataysan dalka Kenya waxaa xusid mudan sanadkii markuu ahaa 2014kii markii dawladda Kenya ay dad fara badan oo Soomaali ah oo qaxooti ah
oo ka badan 1500 qof ay ku soo ururiyeen stadiumka loo yaqaan Kasarani oo ay ku hayeen mido taas oo ahayd runtii wax in xad gudub ku ah waxaan runtii sharaf ii ah aniga shakhsiyan inaan la shaqeeyo US Senator Amy Klobuchar marka aan ka imaado dhinaca waxbarashada wiilina la shaqeeyo inkastoo waxbarashada ii doorateen laakiin wiil Senator Amy Klobuchar waa la shaqeeyaa Senator Amy Klobuchar waxay u qortay waraaq wasiirka arrimaha dibadda warqadii cabaad bay kaga sii daysay Kenya warqadaas waa public information waad raadin kartaan waxay tiri arrinta tani waxay ifafaalo u tahay xasuuq inaad dad soo ururisid oo biyaha iyo caanaha iyo dawooyinka istaajisid taasi masha inaan waqti badan qaato anoo waqtiga soo gaabaya laakiin mas-uuliyiinta ugu waaweyn qaar ka mid ah cabaadkooda bay soo gaaray iyagoo qaar ku dacwoonaya leeyihiin sanataradatan mid soomaaliya la shaqeeya taasina waa sharafta dadka soomaaliyeed inta haddaan ka gudbo waxaa kaloo iyaduna xusid mudan dad aada iyo aada u fara badan oo dhallinyaro ah oo qaar ka mid a hadda halkan joogaan uu ka mid yahay Jibriil Afyare hodan ay ka mid tahay hodan xasan oo dadku u yaqaadaan hodan heelo inaan bannaanbaxyo ka abaabulnay halka kan isla sanadkaas waa markii ugu horreysay aqalka gobolka Minnesota sanadkaas gudihiisa ay resolution baas gareeyeen labada xusbo iyagoo u dhan ay ku cambaaraynayaan dowladda Kenya ay leeyihiin gabood falka la sameynaya looma dulqaadan karo markaa siyaasiyiinteedu hadda aynu taagannahay xafiiska waxaa igu yimi Senator Amy Klobuchar dad Soomaaliyeed oo dadkooda qaxootiga la handaday muddo yar baynu u qaatay Senator Amy Klobuchar inay John Kerry tiraahdo arrintani maaha arrin laga qaadan karo indhaha laga qarsan karo waxaana jeclaa warbixin degdeg ay soo gaadhsiisay tii waxay keentay in dowladda Maraykanka ku sii geesinimo la uga hadasho ay yidhaahdaan ma ogolin in dadka lagu xadgudbo xuquuqdoodana waa in la dhowro marka dowladda Kenya waxaan u sheegayaa dadka halkan jooga Minnesota inay cod weyn leeyihiin una dulqaadanayn in dadkooda marnaba lagu sameeyo maarata xadgudub waxaana mar labaad u mahadnaqayaa Senator Amy Klobuchar oo aniga booskayga ah markastana u taagan danaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabaynayaa Master Ambassador runtii waa laga sheekeeyey wanaagga iyo waxa aad qabatay diblomaasiyadii maaragtay awooddii diblomaasiyadeed aad maalintii dhaweeyta dhaqdhaqaajisayna waanu ku tiirsanay waxaan kugu bogaadinayaa markasta oo aad u baahan tahay inaad heel u baahatid waxaanu kuula nahay garab waxaa dhaguhu noo furan yihiin waxaanu si sahlan farriinta u gaadhsiin karnaa aqalka caada ee Maraykanka taasina waxa weeye waa awood aad ku xisaabtami kartid oo aad mar walba nala soo xiriiri kartid gebagabadii waxaan jeclaa inaan idinku baraarujo idinku wargeliyo arbacadan soo socota waxaa magaalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaa walmursaliin ma bacad waa idin salaamay mudanayaal iyo marwooyin dadka xafladdan fiican soo agaasimayna aada iyo aad baan u salaamayaa wuxuu yidhi cali faallaha ku darin laakiin faallo yar baan ku darayaa danjiraha u fadhiya soomaaliya kenya jamaal maxamed xasan ku soo dhowow minnesota jamaal maxamed xasan maxamed xasan baa dhalay wuxuuna ahaa oday laga yaqaano gobollada bari iyo hayland iyo sanaag jamaal wuxuu dhashay aabihiis oo ah safiirka magaalada xarunta oo gobolka hayland ee dhahar isagoo ah maayarkii magaalada ayuu jamaal dhashay wuxuuna ka soo jeedaa post of siyaasadda soomaaliya muddo dheer ku soo jiray soo dhowow jamaal waxaan rabaa insha allah tacaala inaan bal xoogaa aan jamaal aan kaaga waramo gobolkan joogno iyo sidaan ugu dhaqannahay ee ilaahay uu nagu ammaan geliyey gobolka Minnesota ee ugu fiican Maraykanka gobolkan waxaanu nibaanago dee caruuraha soomaalidu ay ku sidato afka aad baana loo soo dhaweeyey waxa weeyaan Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin waxaana kuu markhaantiya jamaalow maraakiis islaamiyo masjidaan ku leenahay iyo masaajidada ugu waaweyn baa ku yaalla dhowri lixda waa ka badan Minnesota waa gobol aan ruux madow iyo muslimiinta lagu dhibin waxaana kuu markhaantiya xildhibaano mudan iyo madax baan ku leenahay
Minnesota waa gobol aan ruux madaw iyo muslimiinta lagu dhibin waxana ku marqaantiya maraakiis islaamiyo masjidaan ku leenahay hadaan nahay mujtamaaci Minnesota degana waxaan nahay mid qura oo magacyaal ma kale lihiin waxana ku marqaantiya madaxdi tibaadaba martagelinta suuriyada ma soo yaan ka wadanay caawa ila maymay baa lagu hadlayo maqlis waxaad maahir noqotaa maskaxdaadu furantaa marka magaca Soomaal iyo ummadaadu miday tahay hadaan nahay mujtamaaci Minnesota degana waxaan nahay mid qura oo magacyaal ma kale lihiin waxana ku marqaantiya madaxdi timaadaba martigelinta suuriyada masayaan ka wadanahay Minnesota waa gobol waa magaalo qurux badan waana laba mataanood oo midba meel tahay iska ka qaldabi waa laba magaalood oo laba mataano laba mataan ah oo midba meel tahay mid waa mushtariga miisaanka iyo dhaqaalaha marketka iyo suuqi midna madaxdi baa degan waa magaalo gobolki Minnesota oo dag idil Minnesota waa gobol waa magaalo qurux badan Mississippi baa mara dhirta oo magosho manka iyo ubixi midhihi ku raran yahay miyaad wali mushaaxdeen oo Minnesota aragteen Mississippi baa mara muqriyo jidhaamiyo kun haraw milaalalan 10,000 likes bay leedahay kun haraw milaalalan adiguna mudana u jamaalow adna maanta nala arag waa mahadsantahay ku soo dhawow Minnesota qabow iyo ka qarisa luqmaan oo jamaal qabow iyo ma sheegin gabay ku ma jirto waaye aan waa barnaamijka gabagabadii siisli hore aan ku sheegay ayaan marayna aan waxaan soo dhaweyn doonaa nin ka socda aan hay'adda qaybta weyn ka qaadatay soo dhaweynta safiirka waxa lagu magacaabaa hay'adda dib u heshiisiinta marka ninka hay'adda ka socda dib u heshiisiinta intaan magaciisa sheegin ayaa caawa waxaan ku yiri hadalka ku siin maayo mar hadii hay'addaad way tahay dib u heshiisiin nin aad isdigaarsantiin oo idina heshiis ahayn ba madasha fadhiya horta adigu iska bilow ninka la soo heshiin dabeetana anaga na heshiisiin marka ninkii bay shaaruba iska dhunkadeen aad baan ugu farxay runtii waxaan soo dhaweynayaa ninka hay'adda ka socda siyaad warsame assalaamu calaykum horta Cali Haraare xogo yar wii gaaday marka gaaditaankaas waa wax caadi ah horta waxaan ii sheegayaa horta waxaan soo dhaweynaynaa safiirkayna qaaliga ah Jamaal Maxamed oo booqasho gaaban ku jooga meeshan anii Jamaal aqoon dheer uma lahayn laakiin aqoonta dheer waxaa i siisay waxyaalihii isbeddelka uu ka sameeyey haddii intuu joogay Kenya wax brief yar baan horta shirkadayna naga siinaya ka dambana waxaan u dabagalayaa howlaha yar oo aan ku amaani doono meeshan Kenya cabashadeeda badan baa ka socotay oo Kenya laga cabanaya dhibka badi marka anigana waxaan rabaa bal anoo Kenyati ah inaan ka cawado Soomaalida oo aan dhowr Soomaalida qaadkii waxay ka cawdeen qaadkii waxay ka cawdeen inay askarta ay dilaan waayo safiirka ugu horeysay anaka hadda aan meeshan keenno waxaan noogu horeeyay safiirka Kenya sagaal bari buu nala joogay bariga xabaladaha xiray waxaan ku guuleysanay sagaalka bari uu intuu u joogay ilaa $10,000 baa ku baxday qarashkiisa asagii iyo shaqaaliisa aan keenay inuu xabaladihii furo oo madaxweynaha la hadlo sagaalka bari waxaa cabasho socotay ilmaha la xirxiray ilmaha maxkamadda la soo geynin baa la dilay xabaladii baa xiran war Soomaalida horta dhibkooda Kenya oo ay ka sheeganayaan uu badan yahay ani maanta waxaan rabaa safiirka inaan hal codsi u gudbi war annaka reer Kenya waxaan ka sheeganaynaa qabiilka inaa ka soo jarto Soomaaliya oo maarta aa dhaado war qabiilkan iska daaya codsigaas waa codsi annaka ah oo inaa Soomaali heshiis ka soo dhigtiyan oo Soomaali dhibka u weyn wuxuu ag yaalaa Soomaali dhibaato aan Soomaali awoorin ma yaalo been yaa lagu sheegay Kenya waxba yaa leedin Ethiopia waxba yaa leedin Soomaali ayaka isku daran ayaka cadow isku ah marka horta anaka aansan saxno meel walba aan joogno markaas waan ka badbaadeynaa hataa waddankan aan joogno waayo waxaa la dhaaf ingiriiska charity begins at home
maanta hadda guri kala soo dhaqi rabto gurigaada horta inaa ka bilowdaa fiican marka anaga qabiilka bal horta aan iska dhaafno aan isku tashanno eedan faraha badanna aan iska dhaafno wixii naga qaldamay horta anaga aan ka saxno anaga ruuxna aan eedin Kenya eedin Ethiopia eedin kulli waa wadan darisan leh way jiraan ruux walba interest buu ka leeyahay Soomaaliya waan ognahay laakiin interest ku walaalka uu ku jaajuusayo u geynaayo warka jooga oo adiga hadda wax u qaban rabto gadaalka tooganay ani markaan safiirka inta keenayay oo arrimaha xabaladaha furay boqol Soomaali baa waraaqo u dirtay safiirka oo ay u dacweynaysay dan Soomaali baana ka telnin waana kuwa intana la joogaan oo waddanka la joogaan horta safiir waxaan ku sheegaa Soomaali waa meesha Minnesota waa meesha Soomaalidu ku badantay handana waa meesha qabiilka ku badantay handana abaabulka oo dhan inta laga sameeyaa nin dambilo oo Soomaali dambilo oo warlord soo ah xalfad loo dhigaayo ee boorka lagu soo dhoweynayo sida king magaaladan kale xii ka dhacda magaalo kale kama dhacdo runtina soo sheegna waa marka safiirka anigu waxaan ku jeclaaday markuu ee boorka imaado wuxuu dhaw wax kamera iyo wax media ayaa liikeen wallahi taa waxay u noqotay arin ajaib nin Soomaali oo kamera iyo media ayaa liikeen asaga ayuu ugu horeeyay 16 sano meeshan jooga horta waxaan u baahanahay jamaal oo kaleeto inaan helno nin aan daydaynin maaragtay spotlight badan haysiin badan laakiin waxqabadkiisa uu badan yahay Soomaalina hadda waxaa la rabaa inay barato hadalka badan macna ma taro waxtarka waxtara waxtarka inaan u gudubno geedka qabiilka la dhahana aan iska dhaafno waxaan ku ammaanayaa safiirka ani intaan hadda ka aqoon oo intuu jooga Nairobi waxyaalihii horta arrinta qaadkii uu mamnuucay aad baan ugu taageerayaa oo ka shaqeeyay because qaadkii wuxuu furay wadooyin badan maanta in Kenya ay safaaradda oo visa la'aan bay ogolaatay oo maanta visa in loo soo qaadanayn Soomaaliya ay u soo qaadanayn Kenya ay iman karaan waa howl aad loogu ammaano diyaaradii ka degi jirta wajeer oo ayadana waa laga qaado toos bay diyaaradda Muqdisho uga soo degaysaa ee imaanaysa waa howl lagu ammaano madaxweynihii Kenya oo 45 sanana tegina Soomaaliya Muqdisho tegay oo arrin adigana asagana aad loogu ammaano Jamaal wuxuu ku ammaanin yahay aniga gubernatoriya badan baan la xiriiraa oo North Eastern kii Garissa kii Mandera kii Wajeer kulli waxay ii sheegeen inuu wada shaqeyn fiican la leeyahay Soomaalida meesha joogaan taana waa tu horan looga helin nin kale oo xiriirkaas oo Soomaalidu uu la leeyahay gobollahaas ay joogaan waayo gobollaha gobollo Soomaali xukumo waa gubernatoriya ay leeyihiin federal system bay leeyihiin inkastoo qaxootiga ay Garissa ay degan tahay horta xoolahaasna aad baan ugu ammaanayaa hasha kaloo dhaliilka aan soo yar jeedinayo waxaa weeye qaxootigan dhaqaale badan baa lagu bixiyaa safiir lacagtaana Nairobi baa lagu cunaa baa la dhahay kulliyada taa noo cadeyn doontaa waxaan jeclaan lahayn lacagtaas qaxootiga ee UNT ay ku bixiso in Garissa la keeno haddii wax cunayaan kuwa Soomaalida cunaan oo kuwa kale aysan cunin taas xogo yar baan dhihi lahaa marka anoo waqtigayga aan soo dhameynayo waxaan aad ugu mahadsanahay dadkii ka soo qayb galay meeshan si ba ugaas canshuur siyaad gudoomiyaha waxaana la joogaa jaaliyadda Galmudug Cabdi Xaashi oo Sacbiya waxaana la joogaa wariyaashii aaliga qaaliga ahaa Somali Cable Hayo Universal TV Liwan Somali Marte STN iyo waxaan u maleeyaa inaan arkayo ninkii VOA-ga inuu joogo meeshan iyo Siyaad Saciid Saalax kulligiin horta waa mahadsantiin maanta saa sharafta leh oo u soo qayb gasheen ma arkin kulligiin inagoo isla wada socotaan soo inagana dib u heshiisiinta qeyd ka mid tahdiin baa u maleeyaa waayo ku walba gooni gooni baa u bixi jirteen marka maanta laakiin safiirka daraaddiis inaa kulli ku midowdiin oo hal mar aad joogtiin aad baa ugu mahadsantiin waqtiga ma qaadanayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ya police stage-ka intaba waxaan rabaa laakiin wax yar inaan ka hormaro waxaan safiirka uga mahadnaqayaa waqtiga yarka ah oo uu u huray inuu noogu imaado una nala wadaago waxyaabo fara badan oo Soomaalida arrimaha Soomaaliya ku saabsan in soo weydiino safiirka asagoo New York jooga oo waliba maalintii oo dhan shirka shir waqtigiisu uu yahay habeenkii midnight marka uu
aan hoteelka imaadaan wada hadli jirnay de waniyo waxa waaye friday hadii aan idii imaado laba maalmood ah hartay waxaan ir jaaliyada minnesota waan ku kalsoonahay hatta hadii maalinta ay sheegtay bari ay imaatid waan hubaa inaan ku host grain karno ee imo waan marka ku kalsoonahay jaaliyada minnesota balanqaadkii aan balan qaaday inay fuliyeen aadana ugu mahadsantiin dhamaantiin aan safiirka wax yar aan ka soo horeeyay hadaan Kenya Soomaaliya ka soo laabtay waxaan rabaa markaa inaan idin la wadaago wax badan aan laga wada hadlo Nairobi marka aad joogtid ama wadanka Kenya aad joogtid representation ka dadka Soomaalida ee Nairobi degan ama Kenya degan waxay dareemayaan in representation uu jooga meesh in safaarad meesh ay u joogto safaarada waan tagay safaarada markaa tagtidna hawlo badan ka socda oo ama dadka qaxootiga ama dadka kale loo sameeyo intaas waxay maqraati u tahay in Starbucks ka xagga Java laga dhaha marka Java marka aad dadka kula kaftantid way ku sheegayaan oo waxay leeyeen representation aan ku helnay Kenya marka intaas aan ku soo koobaya isbeddelka Jamal uu ka sameeyay oo aan runtii dareemayay inkastoo laga yaabo in la igu qabsado Somalia age factor wax la dhaha ka jira ayadoo aqoonta la wada leeyahay haddana waxaan soo arkay gudihii Nairobi labadaba dad badan oo daada iyo daada Jamaala oo laakiin macnaha isbeddel weyn wadankii ka sameeyay aan sidaas raadeed Mr. Jamal hadal badan meesha ay gamo banana waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka si ummada Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool salaamaya dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota iyo labadan magaalo ee mataanaha iyo kuwa kale ee Soomaalida degan yihiin marka hore waxaan rabaa inaan mahadnaqo dadkii soo qaban qaabay xafladan quruxda badan haday noqon lahayd hay'adda dib u heshiisiinta dhammaan dhalinyarada kale khiyaartii kale soo qaban qaabisay ma rabo inaan magacyadooda dhan sheegsho intaasna cid ka taga dhammaantiin waa mahadsantiin aad iyo aad u mahadsantiin Jibriil Afiyaa thanks brother appreciate the certificate ee shahaadada sida uu idin sheegay Cabdirashiid waxaan u imay waxaan la socday waftigii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Absalaan Hadli ee New York u yimid shirarka shirkii qaramada midoobay sanadlaha ahaa shirka markaa laba shir oo kale ayaa ku hoos jiray oo ku saabsan arrimaha qaxootiga shir uu madaxweyne Obama hostigiray iyo shir summit oo UN-ku ay ugu talagalan qaxootiga iyo dadka migration-ka ama migrants-ka saad la socotaan wadankii hadda xaalado siyaasadeed ayaa ka socda doorashooyinka ayaa waqtiga doorashooyinka la galay maadaama aan siyaasi ahayn xildhibaan u socon siyaasadna ku jirin laakiin waxaan jeclaystay inaan at least waxyar idinka sheego in maanta Soomaaliya dhowr afar sano kabacdi goboladii caasimadaha maamul goboleed ay doorashooyinka dhacayaan aqalkii sare markii ugu horeysay Soomaaliya taariikhda aqal sare yaranaysaan aqalkii sare dhowaan la sameyn doono kii hoosena uu ku xig doono dabeedna doorashadii madaxweynaha ay ku xig doonto haddii aan la idmo arrimahaas oo dhan kalsoonida waxaa siiyay dadka Soomaaliyeed inay shirarkaaga inay qabtaan doorashooyinka waxa weeye amniga iyo isbeddelka wadankii ka dhacay saad la socotaan maamul goboleedyadan dowladda markii la sameynayay intooda badan ma jirin gadaal baa laga sameeyey waxaa la joogaa maanta in la yiraahdo doorasho lagu qaban karo marka Ilaahay mahadiis weeye in aan arrintaas Soomaalidu ay u suurto gashay security-ga guud ahaan wadanku waa fiican yahay oo ognahay dhibaatooyin badan baa jira oo shacabku ku hayaan iyo dad badan nabadiida laakiin wadanka inta badan waa amni waa la socon karaa meel kastaa tagi kartaa muqdishada mantaana soo bixin aan ka yimid oo 2 weeks joogay saad la socotaan shirkii IGAD ee madaxweyneyaasha ayaa lagu qabtay markii ugu horreysay inay dhowr madaxweyne yimaadaan iyo ra-iisul wasaareyaal iyo marti sharaf badan aan ku talagalay 250 qof inay yimaadaan oo nooc walba isugu jira waad aragteen oo maalin si loo soo dhaweeyey sida wanaagsan ay ku dhammaatay xafladdaasi waxayna ku tusaysaa kalsoonida lagu qabo amniga iyo horumarka Soomaaliya gaadhay IGAD summitkeedaas iyo kuwa kale aan qorsheyna haddii la idmo waxay calaamad u tahay isbeddelka uu wadanku gaaray sida laga dhawaajiyey ma rabo inaan ku sii dheeraado laakiin waxaad aada uga hadashay dhammaantiin qaxootiga
ما دام أن سفيرك هاي وطنك أو جوبا ذا إن قحطي الصومالي كنوا ليهن أرنت إن قحطي جنا يتهايرن دتك الصومالي سيالة بدن وجه اللين حجعلان لها إنن حير دين كورمة قحطي جا كان يجوجا إن بروسس كهذا صعدة يوحى دعي بريه قدامس أرنت قحطي جا صار له صعتان وذهان أنتان كان يوجل جوالك دي يمن لا قصوا بلاه يمن ما حكونا لا بقى لكون تكون قف قحطي الصومالي جيبوتي شان لاتكم وكنا إثيوبيا لا بقى لكون تكون يوغاندا شان صدّن كون كينيا وجب بدن ولا أفر بقى لكون يكون وشة دة كاس مليون كاس صومالي ذا وعدد نمانتو دروفس جرا أوجات وطن كوجا بحي خفنا مرجع على نقحطي نق صبيه تشري قاركود واحد اسمين كوي كله ولي وحيلك تشري تشري لكن هرجينا هدي على نمانتو دينه وطن كوجا كون نقن دونان يوغان لخسبين oo haysta sahaydi iyo waxay ku noqon lahayn aan sala socotaan qaxootiga Soomaalida ka yimi waxay soo bilowdeen dagaalka shirkay markii Soomaaliya ka dhacay oo intirada ugu badnayd timi ku ku xigeeyna dhowr goor kale oo kala dandameysa ay yimaadeen ku ugu badnaa yimaad waxay ahaayeen dadkii abaarihii 2011kii abaarihii ay ka soo qaxiyeen Soomaaliya dadkaas ilaa waxa lagu qiyaasay 400,000 430,000 gobolada xadka ku dhow ka yimaadeen oo yaraan 420,000 iskood iyaga ugu noqday dhulkoodi markii abaarihii Ilaahay ka dulqaaday iyo gan UNHCR iyo hay'ad cidna caawin ay ku noqdeen Soomaaliya markii dadka markii la yeeq qaxootiga Soomaaliya waa ka noqdeen Kenya waa ka noqdeen 2014kii ilaa 2015kii 420,000 ayaa iskood u noqday aan cidna caawin markii taa laftigeen xisaabta lagu darsado way aan iyadoo saas tahay hadana waxa jira qaxootiga Kenya jooga inaana dadab kale joogin dadab sidii hadda ino sheegay ninkii dhalinyarada ay dadab ku soo koray dadab waxa ka kooban tahay 15 xero 5 xero ka kooban tahay 5 xero kuwa hore loo sameeyay kuwa gadaal laga sameeyay way aan waa F1 and 2 dhagax leh xagga dheer iyo Cambi House xeryahaas oo dhan waxa ku jira dad badan oo Soomaali ah 340,000 oo qof ayaa lagu sheegay inay degan yihiin Soomaaliya aan dad kale oo Soomaali ahna wadagayn Ethiopia ka yimid 14 wadan baa jooga hal qof oo Pakistan ah ku jira oo wadan macnaamad qodobada la xisaabana South Sudan ku jirta Ethiopia ku jirta aan Burundi Soomaali kaleema Soomaali kale oo kontin 6 kun waxa ku jiraan xerada Kakuma oo dhinaca galbeedka Kenya xadka South Sudan aktiisa aan kuwa kale waxa ku daasiin magaalooyinka jooga markii qaxootiga arinta Kenya laga hadlayo waa arin kooban kaliya dhadhab xerada qaxootiga dhadhab saad la socotaan sanadkan bishii shanaad dawladda Kenya waxay soo saartay qoraal leedahay xeryaha qaxootiga waa in la xiraa waan la xiraayaa go'aan baan gaarnay ay yiraahdeen waa in la xiraa inaga dawlad ahaan ama Soomaaliya ma oran karto dadkii aan la soo celin hadii wadan amarti ku tahay ku yiraahdo iga bax wadankayga ma oran kartid ma baxayo wadankayga leh laakiin waxa jira heshiis anaga Kenya naga dhaxay oo 2013kii ay kala saxdeen labada wasiir arrimaha dibadda ee hay'adda UN ka oo loo yaqaan Tripartite Commission or Tripartite Agreement agreementigaas wuxuu keenay heshiiskaas in commission la sameeyo ka kooban saddex geesooda Kenya, Soomaaliya iyo UN ka UNHCR taa qaxootiga heshiiskaas waxa aasaas u ah in dadka Soomaalida ay wadan ka rabeen inay ku noqdaan ay qaxootiga haday rabaan inay noqdaan inaan la qasbin ikhtiyaarkooda ku noqdaan maadaama heshiiskaas naga dhaxayo markii qoraalkan soo baxay bishii shanaad waa la socotaan miiriyaha aad baa loo ka fargeliyay arrintaas dawladdu kama hadlin in muddo ay ka amuso sababta waxa weeye dawladuhu miiriyaha iskulama hadlaan markii dambe qoraal baan kula xiriirnay arrintii wada hadal laga bilaabay maadaama heshiis naga dhaxayo dawladda Kenya wada hadalkii bilka gudaheed madaxweynaha aan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu suurta gashay inuu Kenya soo aado intii Nairobi man lahaa wuxuu ka degay dhadhaab sida xaaladda uu soo arko meesha laga hadlayo dadkan qaxootiga ayagana soo wareystay dhadhaab aan isugu wada tagnay maalintii hore dhadhaab joogay iskuulladii iyo hospitaaladii iyo meelihii dadku deganaayeen hooyinkii aabayaashii dadkii oo dhan la soo kulmay xaaladoodii markuu soo ogaaday isagoo warbixin rasmi haysta ayay habeenkii Nairobi ku soo hooday maalintii labaad iyo maalintii ku xigtay wadahadaladii ayaan la lahayn dawladda Kenya arrintaa ku saabsan
آخر كي واحد كسب بحي قرال لبعض ما دحوينة بروف غريان وآه إن تدك الصومالي ده سيد هشيس كهرو وشيء جايو إن اختيار خذون نقد عن لخص بكرين عن قرقبة تشيرين وعيد ل باور روق هذا حد كل جيني أنا تشيرين هشيس كا لبعض ما دحوينة وحكو حاجة بشي جولاي هشيس كلا ولبعض وزير أري ما حد يبدأ يهاي ديونسي آر كوميشنر كان كا قحط سجا هستا هذانا نيروبي كشيرين استحقي سود كي si xalawaqab taarintii labada madaxweyne ku heshiyeen heshiiska dambe labada wasiir UN ka door qodob baa lagu heshiyay waxa lagu heshiyay in intaan dadka loo oran bax Soomaalida waa in dadkii bixin in marka hore la hubiyo cida Soomaalida ay Soomaaliya ka timid Soomaaliya oo dhan ma dadka Soomaaliya ka yimid qaxootiga marka process wala bilaabay verification exercise la yiraahdo oo la cadeynayo baliya qaxootiga ee suuq faxrada ku jira process ku waa socday marka waxa la yiri sanadkan taana dhamaan waa inuu geeraan 150,000 oo qof dadka xirada ku jira 340,000 laga saara 150,000 oo kun xagga laga keenay way saasho process kale bilaabay waxa la rabaa number 1 waxa la fiiriyay dad waxa jira Kenya u dhashay oo Kenyana oo laakiin sabab jir awgood qaxooti is qoray inay qaxooti yihiin hor dadka aan ka saarnaalay wadanka kan hadda diyaaradaha Soomaaliya dulmar oo dhan aanu sheegi karin oo hadda wax la isticmaalayo qalab casri ah qalabkii la dalbay dhowr minuto dooraha ku kacaysay waa la soo gaday xamar markaan soo gadeen waxa dhan xataa Nairobi geeyeen oo ka dhigan dareeska Nairobi xamar baan ka dhignay bishii hore la geeyay xamar ki aan qaybti kale hawada roobabka sheegaysa diyaaradda Soomaaliya ka degaysa berigii hore in roob da'ay xataa looma sheegin internet ki gal jiray horanji roob baa maanta qulsha ka daayay meeshaas marka xogaa u kaadi qalabka xataa 100,000 dollar ma joogin inay soo gadan xataa mabaadiid qalabka oo soo helay xafiiska IGAD oo nin Soomaaliye madax ka yahay ayaanu ka soo helay oo nasiiyay xafiiskiina qalabka kalena waa geen waxa kaliya ka dhinaada recording system ka laftigiisu wax weyn ma aha hadda ka isticmaalaan ayaa la isticmaali kara nimankii groupkii akao iyagoon kula hadlayn wax aad meel ka gashay waayay dad Soomaaliya oo ama iyaga ku xiran ama si uun isugu xiran oo koronaaya in xuquuqdeedu wax ku tumanaysan shaqadeeda u jeedaan Soomaaliyadan ku noqon la dilaya Kenya no safe sin Kenya sharci kuma laha number 1 illegal ku shaqeeyaan students number 2 meeshii lacag fiican qaadan lahaayeen local staff ka Kenyaanka xataa mushaharkiisa 10% kamid ma qaataan tii shaqaalaha marka immigration Kenya la xirinay wasaaradda arrimaha dibadda warqadan ka qornay immigration Kenya arintaa soo dhex galeen aan sharciyan waxa way hadii ay UN ama hay'ad kale international tiraa qofka ardayga tababar siinaya 6 wiig dowladda wadankaas la joogan oo ogolaatay inta man fiisi qofku wasiyan laakiin waxa isleen hay'adna hay'ad mas'uuliyad sarantahay qofku markuu dhameystiray training waa la celinay ma ogana waan kan recycling wadan 6 wiig marka dhameysto waxa lagu diray 4 wiig Soomaaliya haddii waa lagu soo celinayaa nin kamid oo dayashay injineerada wuxuu yiri immigration Kenya way bartanad markuu soo dhaxlay oo ninka ardayga 20 sano soo noqonay laba bilood markuu jawaab la celiya 2 weeks maqnaa wala soo celinay marka dadkii xuquuqdoodii hadda waa la sii aan mushaharkoodii inta shaqeynayaan dibba retroactively loo sii 75% pay raise no loo sameeyay kulligood marka lacagta la siinayna waa lacagtii Soomaaliya laga wareeriyay airspace lacagta akoon bay ku dhacda iyaga maamusha xafiiska marka tagtaan dad fursad heshaan Nairobi soo fiiriya xafiiska nankaas joogan rental car iska baabuurta kirada isticmaalaya Mercedes Benz baabuur qaali baabuurta banaanka taa yaabs waxa lagu charge garanayaa akoonka Soomaaliya guur hadda tiraahdo qofku gore soo caayo masuul Soomaaliyeed oo koronaaya maxaa ka rabta dadka xagga u socda in la yar rabta marka waxyaalahaas oo kala jira marka aan ka codsanayno qolinyahayna diasporaha xiriir kala leh ee wadankii ka warhaya in arinta pressure saartaan dadkan ka shaqeeya dawladda madaxda dawladda qaarkeed aad xooga saartaan tiraahdaan ilo waa in wax yar dhiman la dhameystiraa inta badan waa tagtay xafiiska full time Muqdisho laga shaqeeya inkastoo aan sida aan rabnay aan loo soo wada transfer gareen laakiin qalabka xamar buu yaalla in waxyaalaha yar ee xariid dadkan ajnabiga haday rabaan mas'uuliyadooda qaadi karnaa amnigooda meeshi deegaan waa loo diyaariyey amnigooda garanti la sii airportka ku xiraysan ajnabi kale kaas joogi kara khaasamayna gudaha soo galaan Michael Keaton hala degan
إسقى وأنا كل أنا ما أندوي مركو جو ريسي last week وتجي مونتريال أولس أو كل مي أيكاو قواد ملحقة مركو أركي pressure كان سامالي ده دولة دخايس مركو حفينا الله هاد إن إنك إذا كلفت جنا ودان pressure كاس إن federal aviation authority أمريكان كا أو interest كوا إن أنت حقيقة وتلفت جنا لهذا الشأن دولة ده لهذا الشأن petition قريسان senators كسيات نادز إن الله هذا الشأن ترى هذا إن airspace كسامالي أكاو حيالها ير كل من وين إسكوريجسا سامالو ده تستوبي لما ده حوي وطن كلية دون كله airspace كسم ملك على الله هنا أنا وحلي يلي كرمة سال السودان وقدم بيسي حتى يربوا درس مين ماله وين هو سامالي وكلا يجا هيستحوذ مركين ليه راح سامالي نيروبي بان ملير كريسان وقول ير والكسان هو هيسانينا أرنت أسوحان مالينا أرنت دك سامالي أخبار كراينا نهين dad badan oo Soomaali ah ayaa ku imaanaya koronaaya tirada cidda ka badan ku qaraabana lagu soo diray cid kale lagu soo diray dadka hawada Soomaaliya faraha iska baxa Soomaaliya di hawada laga yaalo intaas oo Soomaali waxa uu maamul kar weeda wareediya already Soomaaliya maamusha marka xogga waxa jirta kalsooni darro ka muuqata dadka qaarkii marka fadlan arintaasina pressure ka wadaan oo nala saartaan rabna arintan India كان عليه هاد piracy تذكى برعبدة دلوقتي هذه الصومالية ذا واحد شرتوار تجودهن إلى كون يصدح بقولي كون تنقف الصومالية هي سنة كان بلوجيسي مركن حسابين أدون كحرن لبي لا تنو أدون كل حرن كان يروح كحرنا بقولي الله بقف ده مرة يعني سديتن ملا أنت كلو كسديني سديتن كان سنة next week قربة بحاجة كوي طبعا وحن أنا كان يا نص على ولا هذا الله إن تذكى حبس جود الصومالية كده مستع kayaanku ogol yihiin oo u tagnay iyagii oo kulli wax ku saxnay inay Soomaaliya lageeyo ay ku dhameystaan meelaha ay ku jireen xabsiyada waaweyn oo laga soo raray waxa loo qaybiyay xabsiyada ku qaar Nairobi la keenay kuwa kale meel kale lageeyay kuwan baxayaan hadda ayaan u fududeynayna 12 bishan hadda September 20-keeda waxaan maleynayaa talaadada weey 12 kamida oo ku xirnaa raabada dadka lagu yeedhay Seychelles iyo Comoros iyagana wala keenaya documents ka odirnay aan inta kale ee eerada ku xiran madagaskar kulli waxa soo wadaayeen inta ku xirnay eeran qaar baa ku xiran mareekanka ku xiran yihiin wadamada badan ku xiran Japan 4 baa ku xiran marka dadkaas u baahayeen dadka diaspora Soomaalida wadamada joogayna oo leeyaan kan hadda dilka lagu xukumay eeradan Soomaalida waa lagu eedey laakiin cid ku cadeysan ma jirto hadaan qori haysto aan badeedo joogo dambileme hadii laakiin ay lagu qabtay oo banaanka joogo oo lagu cadeey case kale way laakiin u maleen maayo in arin saad dad Soomaali oo kalmaystaal isku soo qabtay wiil dhalinyaro oo lugta ka gooday aan mabaasi jeel kugu tagnay oo xabsi ku jiray lugta waxa ka gooyay xabad ku dhufteen dawadna wala daweyn kar way 10 days ay markab ku hayeen lugtiiba waxa galay infection banaanka markay u saaran hospital lagu wala gooy kalmaysato waa si kalmaysanay waxa ku qaldan qof kale 10 sano lagu xukumay marka issues ka saacay dadkan dayas faraha waxyaalahan politics ka inta iska yareysan fadlan waxyaalahaas bilaantinimada Soomaalnimada xooga saara hadii aad ka advocate gareysan kaliya Mareykanka ama Congress ka aan senatorada iyaga idin hadli kara iyaga dawladda India la hadli kara dawladaha kale la hadli kara oranka dadka xuquuqda dadka la siiday dadkan ma aha iyaga aad burcabadeed ku yareeyay dadna burcabadeed ma aniga personal waxaan qabaa dadkaas inay dadka lumaystahay kulmistaha la isku soo qabsay marka arintaas waa arin halan culus ma arintu arin sahlan weey shaqeyro baanta and finally waqtiga barito maan shaqo ka xumaa inaan had xilliga ku soo gaadheen waxa yar arintii maanta loo jaadka laga dhawaaji arinta jaadku saad la socotaan maalintii waxa aada ilaa 4 diyaaradood ayaa Soomaaliya aada jaadku dhowri toban kamida jaad bay wadaan gobolada Soomaaliya inta badan waa la geeyaa dad Soomaaliya ka ganacsada dad Kenyaana ganacsigaas maadaama muddo socday sala socotaan taariikhdeena waxyaalaha aan la socon jirin waxay siyaasadda gudoomiyaha gobolka Meru County wadan Kenya ayaa waxa ku yaraatay baan maleynaa 18 diyaaradood jaadka laga gadanay wuxuu siiyay gudaha gal waqooyi tag hargeysa maadaama jaadka iyo Itoobiya ka gataan adigu ku qancinaa adiga ka gataan
waxay jecel yihiin inay helaan maadaama ay tahay inay ka go'aan Soomaaliya ka caawisay Soomaaliya oo go'aan lahayn. Marka number one, inuu jaad kale oo dheeraada Soomaaliya u diru raba. Number two, waxaa disrespectiya inuu jaad ku badi rabo inuu ku badisho in Soomaaliya la kala gooyo. Marka arrintii markuu sameeyey, arrintii waa kala hadalay, dabadna waxaan go'aansanay in jaadkan ka gadinay aan joojino. Waxyaalo badan aan ka wada hadalay, waxyaalihii waan isku afgaranay markii dambe madaxweynuhu noo yimi, huru xamar noogu yimi, laba dowlad waxyaalahan isku ku wada hadalay oo markaan ka heshiinay waa qaadan. Laakiin waxay u noqonaysaa lesson inaan mar dambe qof ajnabi inta waddan gudihiisa tago oran waddankan kala qaybinaya ka caawinaya darooga iyo xun iyo kata. Marka waxaa la socotaan horta waxyaalahan dadka dowladdu samaynayso, inkastoo wixii laga sheegi kara media boqolkiiba sagaal iyo sagaashan boqolkiiba boqol waa oran karaa dadka mas-uuliyiinta Soomaalida qofna intentionally inta soo baxo ma oranayo waddankan hamgre. Dad waa iska jiraan oo runtii meel walbay ka jiraan incompetenty ama shaqadooda aqoon ama aan aqoon wixii lahayn waxaana garanay faraha kula jira. Marka laakiin qofka Soomaaliga mas-uulka marka loo sharaxo wixii arko qofkii damiir waa ka damqanaya. Arrintaa markaan nidhi ninkaas waxaan u joojinay jaadka maadaama uu ninkaasi arrimihii waddanka u rabo Soomaaliya in la kala gooyo uu rabo inuu ka shaqeeyo kuwi jaadka xataa ka ganacsanaya Soomaalidii warna waxay yidhaahdeen tala fiican baa qaadatay ma warrabna jaadkiisa ganacsatadii ka shaqeysanaya Soomaalida. Marka dadka Soomaalida haddii si fiican wax loogu sheego oo loo sharaxo go-aanka la qaadanayo waa ku taageeraya. Arrintan waxaan malaynayaa inuu dabcan media joogta inuu mediaha uu gaarsiin doonaan haddii issueskaas oo noqnoqdaan ay tahay waxaan Soomaalida u dulqaadan karin oo runtii mar kasta go-aanka appropriateka laga qaadanayo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin runtii waa ku faraxsan Minnesota inaan ku imaado si Cabdishiis sheegay short notice ahayd mar ayna winter ahayn ayaad imaan doona haddii aad laydmo si magaaladan aad u qabowdahay. Marka waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. todobaatan kun ayaa isqortay maanta oo rabta inay Soomaaliya ku noqoto iyagaan la khasbin ikhtiyaarkooda xerada tegey meel waxaa jirta process waxaa jira qofka markuu noqonayo maro help deskigii tegey oo sheegtay inay rabaan Soomaaliya ku noqdaan meesha ku noqonayana sheegay. Marka la isku daro boqol iyo shan lixdan kun qof way tiradaas saddex boqol iyo afartan waxbaa lagu sheegay. Marka waxaan ka hadlaynaa soo haray waa ilaa boqol iyo shan iyo todobaatan kun boqol iyo shan iyo todobaatan kun oo qof baa laga hadlay. Qoysaska Soomaalida xeryaha ku jira average marka la fiiriyo qoyskii ugu yaray ama average markaan qaadnay shan qof ka koobayn haddaad shan u qaybisid waa saddex iyo lix kun waa soddon iyo lix kun oo qoys ma badna. Dadkaas qofkii Soomaaliya ra waddankiisa inuu ku noqdo marka hore UN C R ta hay-adahan gargaarku waxay yidhaahaan sagaal meelood keliya ay dad ku noqon karaan maadaama ay hay-aduhu halkaa joogaan oo dadka la caawin karo. Arrintii waa kala hadalay waxaan nidhi qofka raba inuu waddankiisa ku noqdo ma oran karo kuma noqon karti meesha ka timi qofku meesha rabuu ku noqon karaa. Marka meel kasta oo Soomaaliya inuu qofku noqon karo ayaan ku heshiinay number one. Number two waxaan kula heshiinay xafiis ayaa jiran safaaradda ka sameyna qaxootiga arrimaha qaxootiga qaabilsan xafiiska iyo UNHCR iyo kenyaanka dhammaantood anagoo iskaashanayna in dadkii la siiyo package
qofki wax uu sahay ka dhigan karo wadankii la aadak wadankii markuu tagana oo muddo ku noolaan karo berigu hore wax la sameen jiray bishii shanaad ka hor bishii lixaad ka hor qofka qaxootiga noqonaya wax la siin jiray $100 markuu baxayo tigirkan laga bixin jiray gudaha markuu tagana 3 bilood oo raashina ayaa la siin jiray arrintii macquul aan noqon weyd qoys 10 qof $1,000 kuma noolaan karaan muddo badan saddex bilood ka bacdina maxaa dhacaya wey dad badanoo waxaa jira ka yimi meelaha hadda shabaabku haystaan oo arday deegaanka la tagaan u baahan in mataqaana la siiyo guryaha deegi lahayn waxay sameyn lahaayeen markii aan wada hadalku noo socday UNHCR waxay keentay plan qorshe action plan uu bixiyeen oo ah oo ka hadlayaan dadka in package siiyo wixii la siin lahay waxaas oo dowladda Soomaaliyan waxay keentay qorshe dib u dejin ah oo dadka dib wadanka loogu dejinay qorshayaashii baan fiirinay kenyan iyaguna mid bay samaysteen oo si dadka loo saari lahaa qorshayaashii maadaama annaga aan rabno dadkeygana noo soo noqdaan iyagoon la qasbin oo wax loo diyaariyey waxaan una qofku markuu isqoro yiraah wadankan ku noqonaya inay diyaar u tahay packageku ku noqon lahaa oo qofkii meeshuu degi lahaa iyo wuxuu heli lahaa iyo noloshiisii ilaa inta wadanka la qabsanayo kafaala qaado $100 hore marka ma soconayo marka waa inaan la nabaadnaa fikrad kale UNHCR iyo hay-adihii kale oo hadal baan bilownay waxaa dhacay waxaan ku heshiin aakhirkii in $200 laga dhigo meeshii 3 bilood ahaydna sanad laga dhigo maadaama dadkan ay dugsiyo qaarkood iskuulla haysteen waxbar caafimaadna haysteen in 1 sano kirada guriga laga bixiyo iskuulkana 1 sano laga bixiyo marka qofkii 1 sano gacanta lagu shahayso wadankiisa intu la qabsana degila marka arrintaas ayaan ku heshiin aakhirkii tii ayaan hadda marka dhaqan gelinaynaa 2 bilood ugu dambeysana way socotay dadka noqonaya lacagtii waa loo kordhiyay muddadii waa loo dheeray si qofkii haduu rabo inuu noqdo marka waxa weeye shaqada dhowr qaybood wey qaybta diridda oo la geynayo Soomaaliya dadka gobollada xadka ka yimi inta badan dhulkay maraan oo meel doble baa la geeya hadda maalmahan soo baxay 2 beri ka hor ayaan haddana isku soo noqonay 3 group dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ka waxaanu ku heshiinay in Mandheranal xadka Mandheera in halkaana si loo furi lahaa kooda shaqeyn sababta waxay qofkii raba inuu dhinaca kale aado ama gada aado ama gobollada kale aado inaan doble ka soo wareegin ama diyaarad la saarin laakiin qofkii dhulka mari karo marka taana waa isla garanay hadda markaan New York suginimina runtii waa sii wadnay wada hadalka anaga mar walba waxaan naga go-an sidoo ku qoran heshiiska caalamiga iyo heshiiskan Kenya la galay dadka inaan la qasbin anaga dad in la qasbo process kama qayb qaadana kenyaanka hadday heshiiska jabinayaan oo wax kale laakiin heshiisku lama nihin mana yeelayna dowlad ahaan dadka lasoo qasbo lasoo xoogo lasoo jojoogo jujubo oo xadka lagu soo tuuro marka arrintaas dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan weeye heshiis caalami aa jira heshiis bilateral aa jira mid saddex labadayada UNHCR naga dhexeeya jira intu waxay sheegayaan oo aasaas u ah in dadka ikhtiyaarkooda kusoo noqdaan innaga marka maxaa lana ka rabaa dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay ogaadaan wadankooda wadanka ay qaxooti u keen marti ku yihiin qofnan qaxooti weligii ma ahaan karo marka inaynu dadkii ku dhiirigelino Soomaaliya wadankooda ku noqdaan haddii ay sanadka helayaan sahayda iyo gacanqabadkaas iyo nolosha inay wadankooda tagaan xorriyad bay helaan hadda xerada lagama bixi karo xerada daalabta inaan ka baxdo waxaad u baahan tahay carrier warqad layra movement of pass warqaddaas sidoo ku heshaa adagta marka qofkii intuu warqadda qaadan lahaa oo silci lahaa oo Nairobi 7 days and 5 days la siin lahaa wadankiisa inuu iska aado oo noloshiisa dib u establish kareeyo oo xorriyadiisa usoo noqoto ayaa uga fiican haddii marka ay suurtagal tahay oo lacagtaas ku filan tahay marka waxaan ku dhiirigelinaa haddii dad qaraabaad la tihiin xeryaha ku jira inaa ku dhiirigelisaan inay wadankooda iskaga noqdaan sababta waxa weye marka wadanka martida u tahay oo ku yidhaahdo wadanka iga bax waxaa meesha iskaga sii dhejisid ama sii joogtid ma jirto marka fursadda in laga faa'iidaysto wadanka lagu noqdo tan qaxootiga waa taas weli waa socdaan wada hadalladii runtii waxaan isku dayeynaa heshiiskan 3 sano ahaa November buu expire garoobay October baan ballansana inaan isku soo noqono oo ka wada hadallo bal wixii noo qabsoomay annaga waanaga go-an tahay in waxaan dadka Soomaalida welfarekooda iyo noloshooda la ilaaliyo xerada qaxootiga bishii 3 goor ama 4 goor ugu yaraan waa tagna soo fiirina kuwa magaalooyinka jooga
فوجيران صدق بقول إلى الله بقول كونتن أوقف هي بالكاس السفارة النيروبي أنا فوز أنا وطن كينو كنا خذان اختيار خذون قناه عندما مركب متج على أنا قحطية هاتو متغنى معنا درهم ميل وجوكت مركا أرنتاز تذكرين وجدان وين تذكرين نقنايان ولدينا يقرب تاعنته أرن كلا دايلا قد واجي وحيد أرنتا هو ده سومالي سومالي إير سبيس سال الله سعتان مركب دجال سكيا دعي هو ده سومالي حفيزكي مقدشة كويا له الله صهرين نيروبي حفيزكي كلمة حفيزكي بيها يا ساداش هو ده ودين عقله إنفيرمنت تيجا كسابسن وحيال فربنا يجي الله سوقولي حفيز ساداش هو ده شان يسقاشن كي مركي هاي دي قدام زيوان كبحدي سومالي أي نيروبي لك يعني نيروبي مركي لك يعني دكتي سومالي ده كشقينين ولا الله سوقها برنامج كي مركو حجيرة لسمي ليرا كاكاس أو كيرتاكر أوتوريتي وسومالي إير سبيس لو تلا قلي هاي دتك هاي دا مركا قعانتك هاي ودد أجنبي هاي بس إير سبيس كهو دا يبدا يلولك وحودن وصوفرن تيغ سوماليا وقرنما دا سوماليا غيب كميد مدى تالي هاد دعاوة مغيام علينا يان دوليها دولية سارة بيكر يو نين أحمد قورل إيران أونلاين مدحكا أيان معلن نيروبي سنة كهوري بلوغيسي سنة كهوري آخر كيسي نيروبي حفيسكي قويم هرين تان كشاكي سنة والمغرب جري إن إير سبيس كويالو نيروبي نوحي رادة الصومالية هي نيروبي جوغا حقوق دو دلوغو تنتي نمك مادام يقود بلو دهان جيران سيفا عم بلو سعودان هوشن مركا رينتا بلان كور دون شغالها حفيسكا قوار كميدا هيان ودرني ولا حريرتي تدكي غار بلا صوهلي ونوي مادا ونوار هين تدكاس مركا كور رمان ولا هو ديابس قف ودن كيس لغا صوهدي او عردي نما لغو كان كانيا ولي عردي وي وكنت نجيرا ان او ديو حروري حاسلة لصوهدي العردي واتاي شقينا يها اد يو انا يسوقاتي كاركا وكو شقينا باتشكو وات يو ان باكو يو ان سيفل افيشن اثوريتي اكاوا لكن وكو شقيا انو يها اجنبي سيفل افيشن يس اثوريتي ناو تدكي تيريدان فيريني لوري افرتن قفو الصوماليا جوغا حفيسكي انا تقنا عدسان نصو فيرينو ونولو ديدي وحيلا ما حفيسكا والاقا مقاني هاي هبل با مقان ابلايا مقان لو ويك صدح ويك بالمركان سدبت جوغني هاي مركي دامة ان كوني رهدي ان بريتان ولو فروايو ما دام حفيسكا هو دا صوماليا تماشي لغا حكومة then there's going to be an issue وارنتان واسكاليت غرينا واقول هذا ماشي عن تقني قف مركي لو يراه هو دا صوماليا ام حفيسكا هو دا لغا معمولو waxaa soran isa meel waxaad u tageysaa computer iyo satellite iyo screen ayaa weyn iyo xayaalin meeshaan tagna waxa yaala radio yar oo kuwan maareeyta hello hello da iyo laba computer waa weyn oo leeyahay communication department box yar oo meel kale yaal leeyahay waxa laga hawada laga feeriya iyo dad Soomaali oo tacbaana oo runtii habeen iyo maalin shaqeeyay 4 saac laga shaqeeyay Soomaalida qofka ugu badan mushahar qaata $1000 baqata keen 95 ka xamar laga soo qaaday 1500 iyo 1200 meel asal seenay local staff ka wadan Kenya u dhashay xafiis ka shaqeeyay kan uu yar $4000 baqata lacagta haye laga keenay lacagta waa lacagtii hawada Soomaali diyaaradaha mara laga wareerinay waxana wareersaday UN ka wareersa iyaga akoon ku shubay iyaga isticmaal dowlad Soomaali shaqo kuma leh dadkii Soomaalida oo ka shaqeynay sharci lama siin ay ku shaqeystaan الحقوق وكم إذا شغالها دورك سنة شقينا أي يوجو شقينا أي الإنسان حقوق ما لفه ميدود. and مركز ترى هذا محاد ماشى كسمان إنسان من مرسية هستن هو هشيسة إلا قالن ما ضح حرة الصومالية كلهين هشيس كاسن كوجهنا إما يوجا سنة هسنا كنا هسنا صدح سنة أفر سنة ونروس الحين نسي جوجنا أي لا صوب حاي دادو حجر الصومالية ويجو كحرن وأما شغالها هذا ما تذكرها هذا أو دفاع أي مرور arintii media oo ka aragteen aan maleynayo waa dagaal baan dhaxmaray aakhirkii waxa noqotay in aanu wada fariisano wada hadalo gudigeenii baarlamaanka federaalka ee qabsanaa sada hawada iyo transportation ka gudiga oo dhan baan Nairobi yimid wasaaradii gaadiidka iyo hawada ayaa iyaduna timid kuwii aan ka weynaa soo fariistay Montreal ka yimid Montreal haruntoodu weey haddii talaadada aanu socdo hadii aan Montreal
مركي لسودي مي سؤال شو هذا من دينه واحد هاي صور هذا نص صار نحفيز كان تجنا راضي هن ماشي على دان قادرنا أن سال هن بلد حاولت تجنا حد عاية وهي رحمة عاية مركب حد نروي واحد سمر دولة الصومالية هشيس بانو كل جنا أنا صدق حسنو كل سيجو نروي هشيس كوه حكو قرن أنا صدق حسنو دور جور هرا لور عسونس أنا صدق حسنو جذهود 2003 جميل لو قريبة هستم أنا صدق حسنو جذهود أي كوك جوران أو أربودد كوه قاتيان لعكت أورورا أيان دسمكو سمايان ودي بودن كوجون نقدان حكو قرن مركز وزير عسوني ماذا الله تجا بحالي وحير بانو دمن لا بلون كسو جورنا صدق بلون كسو جورنا نصيح صدح سنة كلا وست لوجلي. مركو كارتيل وده سكو حيران ورنتي عن ربين إن ال إن حفيز كلا رو. كنا جو حنسمع إني. Bye.